توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يضل السوقاري قنانتك مؤتمر كان طبنات أوراد إسلامي إسكندنافيانكا لغونا جيرو محاضرين كي سيغو دنبيه أين النو باقي تهين دوذي يغو دنبيسي أين نهدو أبئد موحان نقلي دونا محاضر عنوان كيدو يهي أفضوب كدونيدا لغو هايو أما وحان لو يقانو globalization كا أف عربيت كان لغوي راه دا العولمة موضوعا وحا للوغ لي يهي موضوع إيش مصطفى هذا وجيدي مستقبل كإسلام كا إيو وحيابها بشاروين كا سوم مغدا لكن لدونا يو إن لجلا فيو أما أفك عيد اللوغ لي واسدة أي ربان سي لوغا في جيناد إن شاء الله. شيخ محمد رشاد أيان لا يهي فليتفضل مشكورا إن ندق سي موضوع سي أفضوب كدونيدا. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون، وأشهد أن محمدا رسول الله أرسله الله رحمة للعالمين فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، دمام بولا لها ماشى سوي من رقية دمر با. السلام عليكم ورحمة الله. سلامت إسلامك كدن بو موضوع عن دوني إنما أنت إنا وحكس وقادنا وموضوع قفك استابع وكدرك سنيحي، لكن إن ليس حسوسية وحبكم مجبنا قف كستاه رجل دمر بو كدرك سين عول مدى وحل يرهدو أما الدنيا أو دين الله أفضوبه أما وحلو يقانو globalization ك حيث أجيددو قرمو سب الله وضي يا سب الله وضي. طبعا كلمة عولمة عربية مركز الله صلى الله عليه عربية باس كمالها يعني مصادرته أما اشتقاق كمالها عربية يعني إرب بحين كمالها مر هداني لغة عربية إرب بحين هرا كل هاينا كما هي ليست هداد قواميس عربية كيكتد أما اللغاهان أبارتد كما هي ليست هاي إلي ماشي أغسو دوي كتما دواء العالم، لكن عولمة وحايدتك وقصوا جمعيين ومصطلح عصب وعرفتوا إربحين عصبي هذا السميين وأن كم إذا هين قواميس عربية أنا كجري نويان أففكونا واس سما إسمان إسكو دو معلم باو مدبا قدر سما قصة ما إسمان لقاء إسكي داهو فكس ديه مجرتو معلم كستوح با قدر سما لقوين وحب بلوضي إريقان لي راهدو globalization ka ama globalization ka hadii la soo gaabiyo sagaashanaadkii ayuu bilowday waxa jiray mustalax ka horeeyay oo loo oran jiray oo George Bush kii hore oo ku dhawaaqay u dhigi jiray new world order marka hatta asaga naftigiisu definition malaha yaani taariif malaha waxaan u lahayn waa nidaam loogu talagalay inuu noqdo plastic hadba dhinaci la doono loo jiido loona adeegsado marka malaha yaani meel loola noqdo ama qaamuus loola noqdo ama dictionary loola noqdo oo lagu xadido malahan waay wax soo joog jiray maaha marka koox
sidaa darteeda waa nidaam hulaami ah oo mataati ah ama balastik ah oo sidii maanta ukunta biyaheeda cad oo kaleta hadda dhinacay u dillaamaan oo kaleto ishaysto dhinacay u dillaamayo oo kale wey sidii la doonay marka loogu adeegto wey way shaqay weyday oo sida isagoo u doonaya magacii waa shaqay weyday inuu yidhaahdo new world order waa shaqay weyday lagama tegin waayo waa wax laga soo shaqaynayey dagaalkii labaad ee adduunka wax laga soo shaqaynaya weeye oo hadba dhinac loo jiidayey laakiin fursaddiisa ugu weynu ay bilaabatay sagaashanaadkii markii ama sagaashan iyo sagaalkii markuu Berlin uu baaba'ay wallkeedii oo labada Jarmal isku darsameen yacnii ayuu bilowday nidaamkan in laga fakaro min jadiid sidaad ogsoon tihiin caalamka waxaa markii hore kala haystay ama kala qaybsaday bacd alxarb alcaalamiyat athaaniya ama dagaalkii labaad ee adduunka laba kutlo ama laba jibsin ayaa caalamka u kala qaybsamay waxaa loo yaqaano caalamka shuuciga oo ruushka uu hoggaaminayay staliin iyo maanta markay staliinin iyo markis iyay hoggaansanayeen dabcan aad ogsoontiin inay yuhuud ahaayeen markis iyo maanta markis inay ahaayeen karl markis yuhuudka ahaa markiisii horan ahaa wadaad oo la yidhaahdo qoladan la yidhaahdo psychosocialisti la yidhaahdo ayuu ahaa markii horeeto ama social kadibna markay yidhi diinta dhan gibigeed oo dhanba waa inaan ka takhallusaa isagu ku dhaqaaqay si uu waji cusub ugu sameeyo ama xilfi cusub u sameeyo dabcan wuxuu ka dhaadhiciyey liinin iyo staliin iyo qolyahaasuu ka dhaadhiciyey marka nidaamkii reer bariga ama shuuciga ahayd adinkaba hore waa taqaaninoo nidaamkii warso ama gaashaanbuurtii warso la odhan jiray iyo nidaamkii nato waa markii ay samaysmeen gaashaanbuurtii reer galbeedka oo uu hoggaaminayay maraykanku iyo midii uu hoggaaminayay ruushka labadaas ayaa caalamkii marka u kala tartamayay oo qaybsatay waxaa samaysmay marka runtii markii labadaas ay samaysmeen kutladood kutlad kaloo saddexaad ayaa samaysmatay markii adduunkii ay ku noqdeen khatar khatarkaasna waxaa soo geliyay sidaad ogsoon tihiin waqtigii taamkii khrushchev oo ruushka haystay sawaariikhdii kuuba lagu rakibay ee tahdiidka weyn keentay oo uu miiska lugaha u saaray khrushchev ra-iisul amriiki oo markaa sidaa sameeyuu ku istaagay haddana intuu lugaha miiska saaray ku dul istaagay ayaa keentay azma ama maantii black ay yidhaahdeen cloud ay yidhaahdeen oo caalamku mar kaleeto inuu dagaalkii saddexaad adduunka uu ka qarxado ay khatar ku noqotay dabcan maraykanku wuxuu doonayey jasiiradu dhowo sawaariikhda lagaga soo ridi karo inaan sawaariikhda ruushka loogu xirinin ruushkuna wuxuu doonayay haddii taa la baabiyo macnaheed inay tahay in la baabaashay mucaskarkiisii ama qaybtiisii loo soo dhigtay sidaa darteeda waxay noqotay inay caalamka kaleeto yidhahdeen aan joojino marka waxaa bilaabatay kutladii la odhan jiray cadamul inxiyaas ama labada dhinac inaan dhinacna aan aada loo raacinin oo markaa uu bilaabay jamaal cabdinaasir iyo nehro iyo marshal tito ay bilaabeen iyagoo dabcan shuuciyadda ku wata haddanana inay bilaabaan arrinta iyada ah oo caalamkii marka ay kutlad kaloo saddexaad ay activate gareeyaan dabcan taas waxay keentay nooca ma xurriyad yar inay caalamka kaleeto helaan oo marka aan qolana ku duulin qolada kaleeto oo qoladii saddexaad ay xoogaa marka ay helaan reliif yar ay helaan waxay nidaam la sameeyey oo lagu abuuray ayuu ahaa marka qoladii reer galbeedka la dhihi jiray oo naato ay hoggaaminaysay iyo qoladii ay wars hoggaaminaysay qolo kaloo saddexaad oo aan toos u gelinin iyaga laakiin xiriir lala hubka ka qaata laakiin nooc min alxurriya haysta ayaa soo baxo duwal cadam alinxiyaaska la yidhaahdo ama aan dhinacna raacsanayn labada xero markii la fiiriyo mudday soo socotay marka qadiyaddaas iyada ahayd waxaa jabshay marka arrinta iyada ahayd ama dagaalkii marka waxaa loo bedelay oo khrushchev ku istaagay miiska waxaa loo bedelay dagaal qabow in laga dhigo oo aan dagaal sawaariikhoo laysla dhacay inaan laga dhiginin marka waxaa loo yaqaano cold war ayaa bilowday oo tajasus iyo maanta markaysaa xarbu nujuum in lagu dhaqaaqo ayaa bilowdo markaa qolada qolada kaleeto dayax gacmayada laysu adeegsado oo qof walbaa waxuu haysto kor laga soo ugaarsado ayaa bilaabato tartan technology ah in laysku dhaafo markaa lagu dhaqaaqay iyo awood dhaqaale marka awood dhaqaale markii uu dhacay marka nidaamkii looga raayay xarbu nujuum dabcan oo ruushka maraykanku uu ku dhaqaaqay ama waxa la yidhaahdo star war
ma geli karin sidii uu uga tegey maanta ruushka oo uga tegey Brijnev, midayna geli karinin tartankiisi ayay noqdeen. Ninkan yuhuudiga ahaa ee Khrushchev la dhihi jiray, balka muxuu ahaa Gorbachev, ayaa loo soo miineeyey, marka waa loo keenay, wuxuu friis gareeyey marka kutladii sharqiga aheyd awooddoodii powerkoodii inuu paralyzation ku sameeyo ayaa loogu talagalay. Nidaamkii markaa Ronald Reagan uu uga faa'iidaystay in isaga la maal geliyo shucyadana halkaa laga daadiyo, sida iminka boobka oo yuhuudi ah loo soo dhex geliyey kaniisadda Roman Catholic oo kale ayaa loo soo dhex gelshay, isagana shucyadii naftigeedii oo kor loogu soo qaaday markii Andropov ay ka takhalluseen iyaga naftigooda. Arrintaas marka Cold War-ka wuxuu dhammaaday ama dagaalkii qaboobaa wuxuu dhammaaday 89-kii markii Berlin labadii gidaarku dhexeeyey la jajabshay oo labadii Jarmal ay markaa midoobeen. Intaa marka waxaa bilowday markuu ogaado taas oo arrintaas ay dhacday ayuu ku dhaqaaqay ninka la yiraahdaa George Bush iyo la taliyaalkiisii, aan samayna nidaam cusub marka oo caalamka hadda marka min jadiid loogu dhaqaaqo maadaama sharqigii uu jabay oo aan ka raynay marka aan ka qaalib noqonnay, aan bilowno nidaam kaleeto cusub oo adduunka marka annagu aan ku saydarayno. Marka wuxuu yidhi aan bixiyo magac la yidhaahdo New World Order. Definitionkiisa ciidan annaga ahayn oo taqaana ma jirto, aan idhaahno qaanuunkii United Nations-ka lagu aasaasay oo ahaa in la sameeyo peacekeeping, aan bedelno peacemaking aan ka samayna buu yidhi. Peacemaking waxa weeye inaan military force aan ku qaadno annagu oo meeshii annagu aan nabadgelyada ka xasilin lahayn annaguba nabadgelyada gacanteena aan ku samaysano, midaan doonno aan ciddaan doonana ridno, ciddaan doonana aan keenno. Dabcan waa ogsoontiin wixii uu ku hayay Maraykanku, Latin America oo looga takhaluso Salvador Allende markii la dilayay, iyo Nicaragua iyo Bolivia iyo Honduras iyo wixii lagu soo sameeyey Guatemala iyo waa ogsoontiin Maraykanku waxa uu soo sameeyey waxa Afghanistan lagu sameeyey ka badan oo aamusan oo silenti ah ayaa lagu baabaashay Latin America. Waxa la wixii aan dhimaayo ka jiro isaga khilaafsana dhammaantood. Waxaa timid markii uu dhacay nidaamkii reer barigu Harbul Khariij, waxaa saaciday iminka globalization-ka ayaan rabaa inaan idiin sheego. Kow, waxaa saaciday dhicitaankii uu dhacay kutladii sharqigaad ay dhacday. Labo, waxaa usoo gogol xaartay Harbul Khariij. Dabcan Harbul Khariij maxaa keenay? Harbul Khariij waxaa keenay runtii takhdiid ay sameeyeen Maraykanku, ay sameeyeen yuhuuddu ayaa keentay. Hayaa dagaalka Iran iyo Ciraaq sida soontihiin waxaa bilaabay oo kiriyad gareeyay Maraykanka ayaa kiriyad gareeyay. Markii Shaahi meesha laga riday isaga oo watay, ayagaa ku kiriyad gareeyeen in wadaadadii meesha qabsaday dagaal lagu sameeyo aanay marnaba xukun makansanin. Ciraaq ayagaa ku kiciyeen marka, ayagaa sameynayay sawaariikhdu kula dagaalamayay Iran isagaa sameeyey. Waa ogsoontihiin waxaa laga bixiyey inteeda badan waddanka Faransa ayaa laga bixiyey sawaariikhdii Super Etendard la oran jiray iyo Exocet markii la siinayay oo loogu talagalay dowladda Carabiya inay bixiyaan sawaariikhdaasoo idin lacagtoodii iyo taa'iraadkoodii Miraajka iyo Super Etendard in lagu kordhiyo sawaariikhdii Exocet la oran jiray. Kulli waxaa ka dambeeyey Maraykanka iyo reer galbeedko dhan way u wada jireen markaa. Dabcan markii la ysku soo baabi'iyey wadagsoontihiin guryaha laga dhisay Sacuudi Carabiya, ninkii jidad taga waa yaqaana xayaad dhan oo maanta markaysaa laga dhisay camaayir 66 dabaqa laga dhisay oo ciddigii aan la garanaynin, oo ka dhisan Riyaad oo ciddigeeda aan la garanaynin, oo Damaam ka dhisan oo cid garanaysa aan la arkinin, oo Tabuu laga dhisay oo ciddigeysa aan la garanaynin, oo Khafji laga dhisay oo ciddigeysa aan la garanaynin, oo ka badan magaalo walbaba magaalada Riyaad oo aniga aan degana nafteeda waxaa laga sameeyey ilaa 7 xayi oo noocaas oo kaleeta ah oo ay qaadaan markuu yiri 1 million oo qof ay qaado mid walbaaba. Wax Sacuudi oo degaana aan jirin, waa dhisan yihiin axdath maa takuunu weeyaan, wax ka faa'iidaysanayaana aanan jirin. Dadkoo dhan way la yaabanaayeen. Nin la oran jiray Doctor Cabde Nafisi, nin la oran jiray oo siyaasadda ka dhigi jiray Jaamacatul Kuweyt, ayaa wuxuu yidhi Harbul Khariij wuxuu socon doonaa 10 sannadood ayuu socon doonaa, waxaana bilaaban doonta yani Iran in markii laga soo jeesto qadiyadooda in wadamada Khaliijka lagu kiciyo mushkilad, markaas ayayna Maraykanku soo degi doonaan saldhigyaal Maraykanka oo la dhisay ayay noqon doonaan guryahan aad u jeedaan. Tibikale sidii ay noqotay oo ku sheegay kitaabkiisii, waati laga eriyay waddanka Kuweyt, waatu u cararay waddanka Ingiriiska, u cararay kadibna Imaaraadka loo soo cayriyey,
marka sidii uu sheegay tibikiri ayay u dhacday cabdalla nafiisi sidau kitaabkiisa ku qoray oo ku yidhi alcaalamu walkhaliij kitaabkiisii la oran jiray xarbulkhaliij oo gabadhii safiiradda ahayd ee maraykanku ay suaayatay u tagtay sadaam xuseen ay ku tiri annagu wax danahoon kalena kuwiid haddaad qaadanaysa ma jirto marka kuwiid iyagaa batroolkaaga shuban jiray intaa dagaalka ku sii jeeday hadda inta kuu hartay adigu ka qaado ayagaa ku soo kiciyeen dabcan inuu qabi yahay istabid yahay ayay ogaadeen markii uu qaato sidii ku dhaqaaqa iyagu ay doonayeen wixii loogu talagalay ayaa loo soo dabiray marka in waddamadii reer galbeedka ama maraykanka ciidankiisay si uu ku soo galo xarbulkhaliij uu ku soo galo waddamada khaliijka oo saldhigyadii loogu talagalay uu ku soo dego waa tii lasoo abaabulay sidau u degana ka dhaqaaqi maayo qadiyadda iminka ninkan la eryanay lagu eryanayaana waa qadiyadii iskaga hor yimaadeen nimanka khaliijka uu yidhi muslimiinta ayaa ka saaraya sadaam xuseen kuweyt ee naga daaya ciidamada gaalada naga daaya ka kicimaayaan khaliij ka kicimaayaan xaramka ka kicimaayaan ee naga daaya ciidamadan aad meesha ku soo guraysaan ka daaya waxyaalihii laisaga hor yimid ayay ahayd waa laidinka qarinaya dabcan ooyo dadka inaan ogaana lama rabo laakiin waaqica runtaah jira waa kaas waay annagaa ka bixinayna sadaama noo daayuri nagana celiya gaaladan aad soo wadaan waa laga diida arrinta iyada waxaa dhacday marka xarbulkhaliij markii ay dhacday maraykankiiyaa duuleen ciidamadii isaga uu samaystay ee xilfiga haye aan gadaal iminka ka hadli doono ayuu soo diyaarsaday carabtiibuu ku soo keensaday sida ghaswatulaxzaab oo kaleeto meel kasta bani qatafaan iyo bani asad iyo ay u soo kaalmaysteen quraysh sidii oo kaleeto ayuu isugu soo dabaritay kolka waxay ku ahayd taasi darba qaadiya ayay ku ahayd waad ogaydeen ruushku markuu ka hadal maaga waxaa la yidhi goormaad soo noqotay baa lagu yidhi xataa markii ruushka uu ka hadlayuu yidhi yaan ciraaq lagu duulin goormaad soo noqotay ayay ahayd jawaabtii la siiyey runtii marka waa iska aamusay maadaama uu ogyahay inaanu salka dambe waxba ku haynin lacag badanna looga gatay arrinta jajabinteeda naftigeeda waxay qaateen marka wixii sharqiga looga heybaysan jiro dhan inay isku soo ballaariyaan oo marka caalamkii awa laba u kala qaybsanaa in hal mida laga soo dhigo globalization meeshay ka soo bilaabatay marka waa sidaa weeye waa inaad fahamteen marka taa cawlama meeshay ka soo bilaabatay halkaa weeye yacani caalamkii markii hore galbeed iyo bari u kala qaybsanaa iyo cadamul inxiyaas in iminka marka biyaheedii la faafiyo oo hal kutla ahoo caalamka oo dhan laga dhigo taxta saytarati alamrikaan iyo reer galbeedkana uu isugu yimaado bay daraja thaaniya daraja ulaana amrikaanka uu gacantooda soo galo marka mustalaxaadkaas jadiidka oo bilowday oo ka dhigtay runtii amriika ay jidaysa marka cid alla ciddii ra'yigeeda ka soo horjeesatay inuu yahay caduwaha alwaxiid yacnii laba midkood qofka waa inuu noqdaa inuu ameerika iyo yurub u noqdo cadow iyo inuu raaca ayaga labadaa midkood qofkii yidhaahdo waxaad waddaan saxmaha waa cadow af ballaaran uu ku yidhi ina george bush wixii annaga naga soo horjeestahay waa cadow wixii annagana soo raacana waa nala jiraan that's it wax kaleetoo meesharmeenti oo kaleetoo jiraa ma jiraan ninkiina raaca waa nala jiraa ninkii naga soo horjeesto wax annaga naga dhana yidhaahday waa cadowga naga period intaas ayuu ku soo gebagabeeyey maxay taha marka cawlama aljadiida ama globalization ama afduubka adduunku waa maxay asaaskiisu mabda' weeyaan yaani waxaan doonayaan definition ku sameeyo ina carifo waa mabda' waxaa la yidhaha globalizationku ama waxaa la yidhaha afduubka caalamku mabda' ku dhisan oo ku salaysan weeye isticbaadi shucuub shucuubta in la gumaysto shucuubta adduunka in la gumaysto in thaqaafaadka ama thaqaafada ay leeyihiin in la baabi'iyo fikrigooda in la dumiyo ijtimaacigooda in la baabi'iyo dhaqankooda dhaqaalahooda iyo jiritaankooda in la baabi'iyo ilaa ay ka noqoto shucuubtaasoo idil dhammaanteed ay ka noqoto mid raacsiisan oo weliba ayidaysa amerikaan bisifa khaasa si gaar ah amerikaanka u taageersan si guudna u taageersan reer galbeedka period waa sidaa weeyaan yacni waxay ku salaysan tahay in shucuubta la gumaysto lana baabi'iyo thaqaafaadka ay leeyihiin dhaqanka ay leeyihiin caadaadka ay leeyihiin diinta ay leeyihiin luqada ay leeyihiin in la baabi'iyo oo ay soo galaan in ay noqdaan dad taabicu ah oo taageersan dowladda amerika si gaar ah si guudna u taageersan reer galbeedka oo dhan haadihi tacriifaha waxay marka u qaybinaysaa kelmaddaasi markii tacriifkaas la fiiriyo
caalamka waxay u qaybinaysaa kelmaddaasi laba caalam ayay u qaybinaysaa markaa. Kelmadda layaa globalization, laba caalam bay abuuraysaa marka. Duwal wax soo saara ayagu oo la yidhaha duwal sanaaciya ama muntija la yidhaahdo lisilac, waa duwalka iyagu leh dhaqaalaha oo sancada leh oo baabuurta soo saaraya oo buugta qoraya oo manaahijta dejinaya oo iclaamkooda uu xoog badan yahay oo la doonayo intaasi baabuurkii in laga iibiyo, dharkii sameeyeen in laga iibiyo, inay iibiyaan wax alla wixii sancadoodu ay tahay inay noqoto the top, inay noqoto loogu talagalay top inay noqoto. Yani peri 86 yaan anaga fasax ahaan xaaskii waana soo raacnay Qaahira tan ka tegay Riyaad. Markaasaan dukaan soo galay wiil yaroo oo Masri hugadaayo oo gaal ah. Markaan dukaankii soo galnay oo yir waxbaha ka gadanine dukaanka soo gala oo fiirfiirsada adinku kaligiin. Abbaar markaan dukaankii dhex joognay ayaan shaar saa u soo qaaday. Markaas wiilkarkinta madaxa saartay buu shaarkan mid ogtay waxa sameeyey buu saana may. Markaasuu yiri hadaa sunci faransi, faransa lagu sameeyey buu kan. Faransa ma taqaanaa buu mayaaneed, waa dowla orobiya, waa wiilka wiilkoo 11 jir. Bal waxaan doonayaa wax soo ka haysta inaan fahmo, faransa waa dowla orobiya buu yiri. Dowla orobiya macnaheedu waxa weeye yiri downa sanaaciya weeye buu yiri. Downa sanaaciya macnaheedu waxa weeye dowlad horey u martay oo aan la gaari karin weeye buu yiri. Marka shaarkeedu wax lamida ma jiraan buu yiri. Shaarku iga gaday waxay tiri wiil yaro 11 jir miya annaga sidaa noo dhacaya imanka waa yaabe xaaski intay ku qusashay. Macnaha waxa weeyaan in la sameeyo oo baabuurkii la sameeyo, dharkii la sameeyo, kabtii la sameeyo, maacuunkii la sameeyo oo air conditionkii lagaa gado oo marwaxaddii lagaa iibiyo lagu yidhaahdo waxaa sameeyey reer galbeed baa sameeyey, Ameerikaa samaysay iyo Oroba iyo dowladihii laga gadi lahaa marka waxaas, oo aan loo ogolayn inay samaystaan midid ay ariga ku qashaan inay samaystaan looma ogola. Caalam aan loo ogolaanin oo kale inay midida ariga ku qashaan inay samaystaan aan loo ogolayn, maxaa yeelay mididii reer galbeedkan gadmayn ma haddii loo ogolaado inay samaystaan. Marka caalam oo suuq ah iyo caalamkii suuqa wixii lagu gadi lahaa soo saaraya, macnaha dowla oo iyadu ah suuq, ummad suuqa iyo ummaddii suuqa wixii lagu gadi lahaa keeni lahayd in loo kala qaybiyo caalamka, sidaas ayay u kala qaybsan tahay. Marka waxa weeyaan haddaba ummadahaas mustahlikada ah marka thaqaafo ma lahan baan dhiri, waa laga baabiiyey thaqaafadii, hawiyad ma laha, ma laha khusuusiyaad, ma laha mufakir looma ogola, waxba looma ogola. Nin la oran jiray Richard Hobbot la oran jiray oo reer galbeed ah ayaa wuxuu soo saaray kitaabkan la yidhaahdo kitaabkiisa kooda globalizationka soo saaray. Marka wuxuu yidhi kitaabkiisa globalizationka wuxuu ku yidhi globalizationku waa wixii aan diyaarinay buu yidhi annagu, waan u diyaarinay caalamkii saddexaad wixii la dhihi jiray. Dabcan caalamka saddexaad macnihiisu waxa ahaa caalamka koowaad waa reer galbeedka, caalamka labaad waxa ahaa reer bariga iyo shuuciyadu ahaa, caalamka saddexaad wixii ayaa ka soo haray ahaayeen oo la quudiyo markaasi ama la gumaysto ayay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi globalizationku waxa weeye buu yidhi waxaan u diyaarinay caalamka saddexaad, aan u diyaarinay weeye buu yidhi, waxaana weeyaan bu aan ciddata quruun wali ciddata quruun ayaan u diyaarinay buu yidhi, yacni several centuries ayaan u diyaarinaynay bu arrinta ayadaa inaan ku dabaqno ayaga korkooda. Marka wuxuu yidhi oo isagu soo gelshay in bracket alcawlamatu ama globalization is the new imperialism buu yidhi. Markaa waxa weeyaan buu yidhi gumaysiga cusub isticmaaru jadiid, yacni globalization macnaaha isticmaaru jadiid lishucuub, ummadaha in la gumaysto, isticmaar cusub in lagu gumaysto oo ka duwan kii horeto dadku ay yaqaaneen, waa sidaas yidhi kelmadda la yidhaahdo globalization, waa sidaa kelmadda cawlamada carabta ay u bixiyeen afduubka Soomaali ama ku dhiamaha ku oranin. Kolka waxa weeyaan kelmadda la yidhaahdo globalization tacriifkeeda khaaska ahi waxa weeye isticmaaru ash-shucuub al-jadiid. Marka waxaan ka hadli doonaa dhowr arrimood. Waxaan ka hadli doonaa majaalka siyaasiga, majaalka iqtisaadiga, majaalka ijtimaaciga, majaalka thaqaafiga, majaalka meel kasta ay soo gasho diiniga waxa ay ku leedahay ayaan wax ka taaban doonaa haddii aan la yidhaahdo. Iqtisaadka markii la yidhaahdo iyo fogaanshaha iqtisaadiga oo ay leedahay
kelmaddan la yidhahdo economic globalizationka la yidhaahdo waxa weeyaan majaalka keliya oo ay ku midaysan yihiin tacriifkiisa ummulmutaxida ay u sameeyeen definition ay isku waafaqsan yihiin ayay iqtisaadka keliya ka sameeyeen laakiin inta kaleeto maraykanku definitionka isaga u samaystay weeyaan waa majaalka keliya oo ay ku midoobeen tacriifkiisa oo ummulmutaxida yacni hay-addeeda la yidhaahdo unitad markii la sameeyey ama idaarada nidaamka idaariga ah ay sameeyeen tacriifkeeda oo ku saabsanaa markii horeyto in laga shaqeeyo maadaama dadku ay u qaybsan yihiin waddamada waqooyiga iyo koonfurta waddamada saboolka iyo waddamada qaniga waad inkan iminkaa maqlaysan daa'iman G8 summit ayaad maqlaysa waddamada iyagu waa muntija waddamada iyagu silcadda la weeyaan waddamada dhaqaalaha la weeyey waddamada iyagu doonaya inay hoggaamiyaan toddobay ahaayeen ruushka lagu soo daray si madaxa loogu weyneeyo maadaama isaguba uu faqiir yahay wax la taraya hadda jeera laakiin waa lagu soo darsaday nidaamkaas marka tacriifkiisu wuxuu ahaa aasaaskeeda ahaa ee la sameeyey dhaqaalaha in lagu sameeyo globalization iyadoo markaas la doonayo ixtikaarka ay reer galbeedku ku hayaan in laga qaado dadka wuxuu ahaa in suuqa la furo oo suuqa laga daayo sayidarada lagu haayo masalan waxaa jirtay waddamada khaliijka oo kaleeto ama sacuudi arabiya oo kaleeto ninkii yaqaanaa waa yaqaanaa hal koomba ah oo wax lagu ama cunto la yidhaahdo yacni 90% wuxuu ka imaan jiray waddanka maraykanka baabuurta iyagu ay haystaan inta jabaanku keenamaan wuxuu ahaa qaalibkiis oo dagaal lagu jiro haddii jaraale wuxuu ka imaan jiray baabuurta amerikaanka iyo reer galbeed marka in aswaaqda la furo oo dadkii suuq xorra loo sameeyo lana yareeyo suldadu ay ku leedahay dowladuhu ay ku leeyihiin xarakada dhaqaalaha ay ku leeyihiin ama socodka dhaqaalaha ay ku leeyihiin khaasatan alru'ya ashumuuliya lilcawlama markii lasoo qaado ama lasoo qaado globalizationka wuxuu ahaa tawajuhu cusub oo idolojia liberaaliyada jadiidka aan lagu sameeyo ama xurriyadda cusub lagu sameeyo ama waxa loo yaqaano free liberalization in lagu sameeyo taasoo iyadu rakisaysa hadda jeeraale qawaaniinta suuqa yacani suuqa qof walbaa inuu keensado waa ogsoontihiin batroolka sacuudi arabiya ay soo saarto betromin waxay soo saarto looma ogolayn waddamada reer yurub in la keeno lama ogolayn laakiin iyagu inay soo qaataan oy ku dhejiyeen label iyagu leeyihiin oo lagu iibiyo kuwait aid baad ku arkaysaa markaa tagto meelahan waddamadan oo ay ka mid yihiin masalan talyaaniga iyo kuwait aid baad ku arkaysaa kuwait aid macnaha waa batroolka kuwait weeyaan ha kuwait ayay soo kala qaadeen oo q iyo aid bay ku qoreen waa batroolkii ay lahaayeen kuwait laakiin magac kale loola baxay dadkuna uma yaqaanin sida batroolkii liibiya sidaasoo kaleeto tamwal ayaad ku arkaysaa hadda jeeraale betromiinkiisii iyo dhaqaalihiisi dhan iyagaa soo qaatay magacooday ku dhegsadeen wax allaale waxay ku leeyihiin kuma laha 30% kuma laha waxaa buntajaad iyagu ay leeyihiin waayo suuqa ayaan loo ogoleen oon xor u ahayn iyaga yacani aswaaqda lagu iibsado batroolka sharikaad carbeed intay soo qaadaan batrool inay ku iibiyaan heminka xalay ahay taga weeyaan laakiin batroolkooda sharikada inay soo qaadaan maraykana ay soo qaadaan reer galbeeda inay soo qaadaan iyagu ku kala iibsadaan waa la ogolyaha taa gadaalna loogu celiyo wax yaroo aan macno lahayn markii la fiiriyo 10% wixii laga helay meeshaas marka waxay doonayeen runtii in badan laga shaqaynayey in suuqa laga dhigo open market in laga dhigo oo laga saaro saydaryada ay ku haydaan ama dictatorshipka ay ku haystaan suuqa in laga saaro oo markaa xurriya almutlaqa loo sameeyo intiqaal albadaa'ic in la sameeyo iyo maalka iyo ashkhaastuba inay ka faa'iidaystaan iyo macluumaadka iqtisaadka ku saabsan in la helo oo daa'iman marketingiga waxaa la yidhahda gacanta ku jira reer galbeedka ku jira maraykanka iyo yurub ku jira in lala wadaago oo dadku ay noqdaan sheerkooda inay ka qaataan ayuu asaaskii loo sameeyey fikradda dimuqraadiga ah iyo bucdiga siyaasiga ah iyo mafhuumka xurriyadda iyo sinnaanta in la sameeyo iyo maanta markaysa ijtimaaciyadda intaba in dadku u sinmaan nidaam caalami ah oo kulmiyo weeye nidaamka majaalka siyaasiga ah iyo fikriga iyo dhaqanka iyo wada noolaanshaha iyo taswiiqa waxa la yidhaahdo iyo communicationka ama dadka oo isticmaala yacani adduunka maanta waxaa la rahdeen in la sameeyo dadka inay helaan qanaah fadaa'iya masalan oo lilitisaal ah oo aanay lahayn masalan sida telesaad oo kale aanan ahayn ama telecommunicationka maraykanku ay haystaan iyo yurub laga isticmaalay aanan ahayn ee caalamka kaleeta ay qayb kugu leeyihiin in la soo saaro ujeeddadu waxay ahayd markaa in qolo walba bidaacada iyadu ay leedahay ay ku noqoto manta contribution inay ku yeelato suuqa caalamiga ah taxdiidkiisa inay qayb ku yeelato waxay ahayd fikrad marka cabbiraysa
inkastoon loo ogolaanin sidii loo asaasay fikradda culammada la yidhaahdaa ama globalizationku waa fikrad iminka u adeegaysa inay amerikaanku ay saytareeyaan asuuqa alcaalamiya inay iyagu saytareeyaan. Waxayna ku saytaraynayaan dhowr arrimood. Waxay adeegsanayaan dhaqaalahooda xoogga leh inay adeegsadaan. Dabcan dhaqaalahooda wuxuu ku taagan yahay dhaqaalaha waddamada carabta ee batroolka leh inta badan. Yacni mithaal yar baan idiin sheegaya. Markii Sacuudi Arabiya la soo qaadoo la yidhi matalan aan kala goyna ay yidhaahdeen maandhow Maraykanku inta batrool kale annagu aan qabsanno inta kaleetiyo Urdunnaha laysku daro ay soo jeediyeen arrintaa iyadaa iyagoo leh inuu batrool gacanta u galo terrorist ma ogolinin. Dowladda Sacuudi waxay soo saartay in la dhimo suuqa waxay keeni jireen Sacuudi Arabiya 320% inay dhimaan. Yacni siday u gelgeshay Maraykanka wax you can't imagine, ma qiyaasi kari siday u gelgeshay dhaqaalaha Maraykanka arrinta iyada waa 320%. fama baaluka haday yidhahdaan kulligiis ma naga joojiya haday yidhahdaan maxaad u malaynaysaa marka ama waa ku soo duulayna barqay qabsanayaan ama ayaga ayaa baryootami doono siyaasadda ayay wax ka bedeli lahayd laakiin dadkeedii weli ma joogaan runtii taa. Marka waxa weeyaan fikraddaas oo ay dhaqaalahooda iyaga ku saytaraynayaan, siyaasadooda inay adeegsadaan, ciidankooda inay adeegsadaan, thaqaafadooda inay adeegsadaan, inay adeegsadaan yacni allies ciidankooda ka baxsan inay caalamka ka samaystaan waxa la yidhaahdo military allies inay samaystaan ama alliance inay samaystaan. Yani military alliance ama allies mika tiraadidba inay samaystaan ayagu sida xilfigii horeto NATO oo la xoogaysiiyo oo lagu soo dara xataa ruushka naftiisa haddii la rabo iyo maanta in la adeegsado fikrigii naftigiisa in la adeegsado axlaaftaa kaleeto cusub oo iminka la adeegsado laleeyahay caalamka iminka Yurub oo dhan laleeyahy waa inaad alliancena la noqotaan annaga sida Britaaniya oo kaleeto iyo wixii lamid ah. dabcan dowladda keliya ee muqaawamada ku haysa si aa ogsoontihiin Maraykanka waa dowlad Faransiya iyadaa hortaagan. waxaana ku hortaagantaha leanna way ogyihiin xaqiiqatan waxa uu samaynaya inay tahay in luqaadka oo Faransigu ku jira xataa in la tirtiro, dhaqanka iyo caadadka iyagu leeyihin in la tirtiro, ma aha naxariis cid kale ay u hayaan. laakiin iminka waxay ku soo taageen leebkii luqungala ay ku yihiin Maraykanka oo ay xataa mamnuucayaan waxyaalaha isagu uu leeyahay inuu ku qooqo sidii uu u mamnuucay beri maalmaha ka mid a François Mitterrand jiiniska oo Maraykanka in laga xirto waddanka Faransa in laga xirto oo u mamnuucay oo kale. waxay sameeyeen oo kaleeto axlaaf kaleeto markakaas waa xilfi caskariya ood ogsoontihiin iminka in la sameeyey waddamada carabta laga samaystay xataa Masar iyo Suuriya iyo ood ogsoontihiin berigii in laga samaysto markii meel lagu duulay muslim leeyahay in la isku lifaaqo waddamada muslimiinta qayb ka mida khaasatan carabta in laisku lifaaqo daa'iman loo adeegsado oo xataa au gaaray mar mararka ka mida inuu yidhaahdo Masar iyo Suuriya iyo aan u adeegsada Suudaanku duulkeeda inaan u adeegsada uu yidhi ay dhaheen no, ma dhici karta taas. marka waxaa samaynayso markii Ciraaq shala u adeegsaday marka wuxuu ogaaday inuu ku najiixi karaa markuu shala ku baabashay Ciraaq ayaga naftigoodii jiritaankoodii Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo baysaskoodii isticmaalay kulli wuxuu ogaaday inuu ku isticmaali karo Yemenna inuu ku baabi'in karo Suudaan waddan alla waddankii uu doono inuu ku adeegsan karo asagoo wato alliance-gaa samaysanaya. marka ma aha inuu xoog iyaga uga baahan yahay, waxa weeye inuu ugu gogol xaaro ama irida ugu banaysto waxa uu samaynaya okay inuu uga helo kaliyata inuu doonayo. taas waa xilfiga caskariga ah ama alliance-ga oo military alliance-ga la yidhaahdo inuu halkaas ka dhisto. wuxuu sameeyey oo kale intaa kuma koobanin wax la yidhaahdo yani political alliance ayuu Maraykanka sameeyey. political alliance-ga marka waddan waddanna wuu u soo marayaa meesha uu ka fulinayo oo keliyatana waxa waa United Nations-ka weeye. iminka ma jirto United Nations-ka qawaaniintiisa markii la aqriyo lagu aasaasay ama boorkii lagu aasaasay 10% kama shaqeeya iminka sidaad ogsoon tihiin. Budrus Ghali iskaga hor yimaadeen isagoo gaal ah weliba, yay iskaga hor yimaadeen, waxay iskaga hor yimaadeen maanta waxa yeelay ninkan ay ku adeegaan ku ficnaan inuu maanta isagu u baahan yahay ayay ogaadeen. marka sababta loo tuuray Budrus Ghali oo hal sano keliya hal term keliya loogu ogolaaday intakan loogu diiday waxa uu yidhi waxaan aad samaynaysaan totally waxa ka soo horjeedaa nidaamkii United Nations-ka loo aasaasay maadaama isaga uu ka warqabo oo dadkii maanta markaysa siyaasi u yahay isagu dhigi jiray political science. waxay sameeyeen marka in axlaaftii siyaasiga ahayd ama gaashaanbuurtii siyaasiga ahayd inay ku fuliyeen United Nations-ku wixii Maraykanku aanu ogolayn veto uu saaro wixii kaleetana uu yidhaahdo ciddii fikradeeda ka soo horjeeda annagay cadow nala yihiin inuu sameeyo. that's it period. ciddii fikradeeda ka soo horjeesta cadow bay nala tahay. marka maanta waxay noqotay wax la yidhaah United Nations ma jiraan, waa United States of America ayaa maanta wadata magaca, ayada ayaana doonaysa caalamkii oo dhan inay marka magacaas iyaga ku adeegteen. sidaas ayay ku socotaa. waxay sameeyeen oo kaleeto axlaaf iqtisaadiya oo fara badan
sida munadamaat dawliya aad ogtihiin ama waxa loo yaqaano WTO, waxa la yidhaahdo World Trade Organization, sidaa ogsoon tihiin. World Trade Organization dabcan waan ka hadli doonaa waxyaalihii oo ku salaysnaa iyo meeshuu maanta marayo iyo wixii marka horta loo aasaasay dadkii qofkii uu garanaya. Haddii kale waan tilmaami doonaa daa'iman mudaaharaadka adduunka lagu samaynaya meel kasta maanta aad u jeedaan WTO ama World Trade Organization, ilaahun baa qiyaasi karay. Wax alla wixii dhaqaalaa oo maanta Maraykanku uu fulinayo World Trade Organization ayuu u maraa, cid kale tuma maro. Ayada ayaa lagu fuliyaa haddii diyaarad la samaynayo, haddii baabuur la samaynayo, iyo haddii muntajaad kale la samaynayo, iyo haddii kombyuutar la samaynayo, iyo cid walba sheerka loo ogolaanayo, iyo sida suuqyaalka loo ilan kulligoodoo idin taasuu maanta u adeegsaday. Marka ilaa ay fanshinkeedii oo ka dhigay dismantal oo ku sameeyey, yaani dismantalka waxa weeye inuu unactive ka dhiga ayada dhan siduu isagu doonayay qawaaniinteedii nidaamkeediina oo baabaasho cala jambi yidhaahdo siduu isagu doonayaan iminka uu u qadimo nidaam cusub oo ay markaasi ku shaqeeyaan. Wuxuu sameeyey markaasi ayadana axlaaf oo ijtimaaciya ayuu sameeyey. Ijtimaacigaasuu samaynayo waxaa ka mid a munadamaadka dawliga ah ama mu'tamaraadka dawliga inuu sameeyo iyo iqliimiga intaba inuu sameeyo. axlaaf wuxuu kaleetoo sameeyey ama alliance oo fikriya ayuu sameeyey oo cusub, asagoo samaynaya qawaaniinta iminka dawladaha iyo itifaaqiyaadkii la sameeyey iyo sukuugtii la kalanto dawligaaheed oo dhan kulligeed inuu majaalka isagaa u adeegsado. wax alla wixii waddamadu ay galeen heshiis oo dhan kulligood wuxuu ku sameeyey wax la yidhaahdo review ayuu ku sameeyey. wixii isaga aan munaasib u ahayna refiewd buu ku sameeyey oo waa rajecta gareeyey, dhammaanta waa diiday. waxaa ka mid ah axlaaftii iclaamiga aheed inuu maanta samaystay, yaani waan idiin imaan doonaa si aad u wada garanaysaanan idinkugu sheegi doonaa dhammaantood mid mid. wuxuu sameeyey inuu sameeyo oo uu ka dhigo unite gareeyo wax alla wixii munadamaad iclaamiya jiri jiray ama organization oo information ku saabsanaayo dhan kulligood inuu samaysto, sida shabakada internetka iyo shabakaadka oo maanta markaysaa televisionada ogsoontiin dhammaantood. cawlamada sidaan u sheegnay waa isticmaarka cusub ee adduunka loogu adeegsado ama globalizationku, nidaamka cusub oo adduunka lagu adoonsado oo lagu isticbaalsado oo u munaasibkaa sanadka 2000 u munaasibkaa sidaad ogsoon tihiin. waayo waa ciqdi cusub oo la bilaabay markii dagaalkii labaad ee adduunka uu soo dhammaaday 1945-kii. nidaamkii la bilaabay, nidaamkii horeto United Nationsku ay ku socday ayay ahayd, waa lagu soo mooday ama nisful qarni ayaa lagu soo mooday. waxay bilaabeen marka sanadka 2000 nidaam cusub oo ka duwankii adduunku ay ka caada yeesheen in la sameeyo, oo intaas ay dadku jaahilka ka yihiin ay ku fuliyaan waxa ay doonayaan. marka waa nidaamkii cusbaa oo ummadaha lagu isticmaarsanayo, isticmaarka cusub calankay ka dulmudanaya lagu sameynayay oo ka duwankii horeyto, laakiin ka xanuun badan midkii horeyto, askarta loo diraya ka xanuun badan. dood ayaa marka ka furan halkaas. globalizationku saxiix waa nidaam isticmaar oo jadiid oo cusub, laakiin muxuu faa'iido leeyahay, muxuuse khasaare leeyahay badan oo intaa ka badan? adduunyadii gumaysay saxiix, laakiin wax kaloo faa'iida ma leeyahay, muxuuse dhibaatadiisu tahay? dadkii waxay u qaybsameen laba kooxood. dabcan markii loo noqdo academical discussionka, marka loo noqdo ama nidaamul academy ama jaamicadaha ama system marka loo noqdo, wuxuu noqday in la yidhaahdo dhibna waa leeyahay, faa'iidana waa leeyahay. marka qaarkood waxay leeyihiin nidaamkaasi daahiradaas ama phenomena waa phenomena cusub oo itijaaheeda fitriga uu yahay in ay la tamaacusho ama ay la dhaqanto waxa bani aadamku u baahan yihiin oo cusub, iminka inay la dhiilgarayso loogu talagala weeyey tatawurka sinaaciga ah la socota, masalan technologiga, computeriska, aqmaaru sinaaciya, internetka, waxaan maantayto faa'iido badan ay leedahay. marka waxay ka jawaabaysaa runtii haba ahaato oo markii horeto internet wax ay ku adeegtana ahaata mukhaabaraadka Maraykanku, laakiin maanta wuxuu noqday fieldi furan oo nin kastaa maanta uu ku adeegsan karo ayay noqotay, ayay yidhaahdeen. marka waxay yidhaahdeen tadawurka sinaaciga iyo teknolojiyada ayay la socotaa mujtamacaadka cusub oo adduunka. marka waa madhar ama waa phenomena oo ka mid a phenomenada sinaacada iyo tijaaradu ay keenayso, oo xadaarada dabiiciga ah ee casriga la socota, mujtamaca teknolojigiisa maanta looga faa'iidaysan karo. waxaana maanta taalabay leeyihiin xadaaradaasi inay saydarayn karto mujtamacaadka xadaarada yar inay saydarayn karto, yaani waddamada xadaarada lihi inay saydarayn karaan mujtamacaadka xadaarada yar si suhuulaa inay ku saydarayn karaan, oo ra'yigooda lagu qaadan karo, oo fikrigooda lagu qaadan karo. dadkii meesha way iska taagtaagan yihiin,
laakiin wax kaloo dhibaata ilahay ma jirto. Maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo intaajkoodii kulli wuxoodii oo dhannay annagayna soo raacayaan. Marka faa'iiday leedahay waa fiild cusubun dadkii ku sii daynay oo soo xambaaraya sidii daadkii biyaha xambaari dadka xambaari jiray oo kaleeto, ayay qaar badanoo reer galbeedka ahay ku doodayaan daa'iman marka jaamacadaha laga doodayo. Bisifatin ukhraa, markii la fiirsho nidaam ra'simaali ah oo aada iyo aad complete aweeye bay yidhahdeen, ama aktaru takaamulan, oo aad iska buuxin og, waa nidaamkaas. Marka waa nidaamkii ra'simaaliga ahaa oo dowlada yar ku koobnaa, iminka caalamkao dhan aan gelinayna, caalamkao dhan kulligood ayaan soo saytaraynaynaa ayagoon cidinana diidi karinin, saas ayay la taagan yihiin. Taas marka waxay keenaysaa bay yidhaahdeen inay kulmiso nidaamkan globalizationku, inuu kulmiyo technologyga iyo maamulka ra'sumaaliyadda oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii iyo thaqaafaddii iyo ijtimaacii iyo xataa curfigii dadku ay ku dhaqmayeen cultural social culturiskii iyo wixii oo dhan ay qaadanayso, in la aasaaso oo dhan caalamkee laga dhigo qarya iyada dhan ah elektroni oo jadiid ah oo ku dhisan thawraddii kombyuutarka iyo itisaalka maanta cusub iyo macluumaadka iyo suuqa maftuuxa open marketka ku dhisan, shirkaad in la sameeyo, shirkaad in la sameeyo, qaanuunkoodu iyo siyaasadoodu aanay gacanta Maraykanka ka bixin, xataa iyo yurub markay ugu leed bedelaja thaaniya, oo mutacadidatul jinsiyaad la yidhaahdo, oo cusub inay adeegsadaan nidaamkaas asaga ah lasoo mideeyo masiirka bani aadamka oo dhan hal meel laysugu soo shubo. Yacni bimacnaa aakhar, diimaha in lagu baabi'i karo nidaamkaas, in lagu baabi'i karo ra'yiga kala gedisan lagu soo tawxiidin karo, dadka dhan isku hal meela laga waraabi karo dhammaantood, ra'yigooda laga hagi karo, dhaqankooda in hal meela laga abuuri karo, dharqaadadkooda hal meela in laga abuuri karo, cuntadooda hal meela in laga abuuri karo, yacni bisuhuula. Yacni nin la oran jiray Watson quote and quote, markaan psychologyga baranay, yaa waxaa jirta laba iskuuloo yacni la yidhaahdo nature and nurture la yidhaahdo ayaa jirta, waxyaalaha dabiiciga originka iyo waxyaalaha la sameeyo. Nurturka waa wixii la sameeyo weeye, naturekuna waxyaalaha dabiiciga weeye. Bimacnaa aakhar, environmentiga waxa la yidhaahdo oo society-ga ah, iyo originka qofka la yidhaahdo ama genetical kiis kolka waxay leeyihiin dood waxa weeyaan qofkan bani aadamka dhaqankiisi iyo tacliintiisi iyo aqoontiisi iyo wixiisa meheredityba oo waxuu dhaxlo wuraathiya miya mase waa waxuu kasbado shaqaysan karo. Nin Watson la yidhaha soo bado wuxuu yidhi waxalaala waxay ku leedahay genetical ma jirto, qofka bani aadamka saan anugu doono ayaan u sancay karaa buu yidhi, saan anugu doono ayaan ka dhigi karaa buu yidhi. Waa iskuul dhan oo la yidhaha environmentalist la yidhahda wey. Yacni wuxuu yidhi canuga haddaan soo qaado regardless cidduu ka dhashay iyo cidduu yahay, haddaan dabcay inaan tuug ka dhigo waa ka dhigi karaa hooyo, maxaa yeelay waxaan geynaa mujtamac tuuga a keliyaan ku dhex beeraa hooyo, sida wax loo xado professional aan ka dhigaa tuug ahaan ka dhigaa hooyo adduunka haddaan doono. Haddaan doono inaan ka dhiga buu yidhi, lawyer inaan ka dhigo waa geeyaha meel qaanuunka maa wax kale looga hadla inaan geeyaha wuyidhi, asaga dhamma qaanuunka tiid garaynaayo wuyidhi. Haddaan rabo inaan ka dhiga buu yidhi, tabiib inaan ka dhiga haddaan doonayo, waxaan geynayaa hooyo dabbiga keliya meel lagu bartaan geynayaa, yacni bii'adii dadka aan u geeyo yuu la qabsanayaa buu yidhi. Haddaan tuugo u geeyo tuug buu noqonaya, haddaan u geeyo buu yidhi maanta markaysaa wax qariban oo maanta markaysaa dhinac usoodaan la garanaynin qoladan ku daro hadba soo baxay, qofka saan doono ayaan anagu waa weel buu yidhi qofka markii dambe weel, wixii lagu shubo qofkaasi ayuu celinayaa buu yidhi, wixii lagu shubo qofkaasi yuu celinayaa. Fikraddan marka maanta la yidhaha globalizationka waa fikraddii Watson oo kaleeto wey, markii la fiiriyo bidariiqatan ukhraa, waxaa leeyahay shucuubta caalamka oo idil meel kasta ha joogeen adduunka, waxaan leenahay cuntada Maraykanka ugu fiican, McDonald-ga ugu fiican, hamburgerka ugu fiican, waxaan leenahay waxa oo biitsada ugu fiican, biitsa ugu fiican, waxa ugu fiican hamburgerka ugu fiican, waxaan leenahay McDonald-ga ugu fiican, cunto kaleeto jirtaa ma jirto, wax kaleeto soconaa ma jirto, french fries-ka, burgerka, maanta systemka annaga aan wadanno, bibsida oo cabay waxaa la cabay waxa ugu fiican bibsida iyo kooga ayaa ugu fiican. Bibsi sidaa ogsoontii waxay u taagan tahay kelimadda bibsi la yidhaahdo bay, every penny supporting to Israel, waa sidaa wey magac bay, every penny supporting to Israel, support to Israel, bibsi waa sidaa wey. Adoo og haddana saa ugu shaqaynaysid oo ay tahay shirkad lagu quudiyo Israa'iil,
ayaa haddanana qof kastoo annaga naga midihii gurigiisa ku cabbayaa, suuqu ku gadanayaa, baabuurku ku sitaa, wax walboo dhan waxaan taageeraynaa. Marka dhammaantaya iska dhaaf wadaadku waxau yidhi, qaylis muuqis looma baahna, waa fiicanta cuntada layskaga dejiyaa, yalla waa taas, guri kasta way socotaa. Kookada waa sidaas weeye dhammaantood. Kook waad garanaysaa cinduu ahaa. Marka dhammaantood waxaan cabbayna iyo waxaan cunayna, ilmaheenna kulli waxay wada doonayaan inay hamburger iyo macdonald iyo inay wada cunaan bay doonayaan. Waa suuq la sameeyey, laga dhaadhiciyey, TV-ku xayaysiinayo. Hadday tahay middaa lagu dhinto oo bakteriyadu ka buuxdo oo 10 sano ay kaydsaneed, ma noo socoto midda annagu aan karina guryaha nooma macaana. Waxaa noo macaan midda oo midabka inta la mariyey TV laga xayaysiiyey ee sidaa loogu filanayo. Jiiniska midkoodaa soconaya, baabuurka midkoodaa soconaya, TV-ga midkoodaa soconaya, airconditionka koodaa soconaya, funaanada koodaa soconaya, wahalu majar. Waad garanaysaan moodada waxa la yidhaha gadaal baan kaga imaan doonaa insha allahu tacaala. Nidaamka kaleeto oo meeshaa ka taagan marka haddanana waan soo qaadnay. macluumaadkaas iyo suuqaas furan maantayto iyo sharikadahaas maanta la sameeyey ee towxiidka masiirka bani aadamka masiirkiisao dhan iyagu xadidaan loogu talagalay, waxa weeyaan nidaam loo adeegsado oo maanta lagu wato. Idan waa nidaam suuro gelinaya in lagu guto muraad fara badan oo asaasaya nidaam maanta maalkiisa cusub teknolojiyadaasna loo adeegsanayo. Marka waaqiceedu uu yahay in caalamka oo dhan lagu saydareeyo, dhinac kasta oo isagu jiro in lagu xoogo oo lagu adeegsado. Waxaan marka ka hadli doonaa haddii mustaqbalkii waaqic cawlamada uu sidaa yahay. Cawlamadu marka waxay qabaan qolo kaleeto inuu yahay nooc cusub oo xadaarada ka mid a oo Maraykanku ay wataan iyo xulafadiisa reer galbeedka ah. Waa caqiide cusub oo lagu saydaraynayo isticmaarka adduunka la rabo in lagu fuliyo. Markaa maxaa laga yeeri karaa ayay noqonaysaa cawlamadaas marka, ama qawaaniintaas, ama globalizationkaas aynu iminka soo sheegnay ee dowlqawiyi ay adeegsanayso biqiyaadada Amriika wa Oroba oo ay ku saydaraynayso, ku hagayso xoolaha ay haysato, xadaarada ay haysato, shucuubta daciifka taagta daranna ay ku fulinayso hadi jeeraale, iyadoo adeegsanaysa wax alla wixii ay haysato oo idil dhammaanteed, wax alla waxay xoog haysato oo idil dhammaanteed ku fulinaysa. Yacani ninkii la odhan jiray William Jefferson, waa Bill Clinton, ayaa wuxuu yidhi Amriika waxay rumaysan tahay, markuu isagu ra'iiska ahaa, Amerika waxay rumaysan tahay buu yidhi qiimaha iyadu ay leedahay iyo wax alla waxa iyadu ay haysataa inay saalix u yihiin kulli alculub, kulli alshucuub alcaalamiya, shucuubta caalamiga oo dhan waxa Amerika haysataa inay saalix u tahay in lagu fuliyo. Wax alla waxa Amerika ay tahay dhaqankeeda, hadda waxaa ku jira wax alla wixii qaribnaa ogow, waxa Amerika ay haysataahi dhaqankeeda iyo qiimaheeda iyo waxa ay haysataahi saalix bay u yihiin uu yidhi adduunka oo idil dhammaantiis in lagu fuliyo shucuubta caalamka. Marka sidaa darteeda buu yidhi waxaa nagu waajibahu yidhi inaan dareenno buu yidhi, ama aan qaadno buu yidhi mas-uuliyaddaas inaan xambaarno ayaa waajib nagu ah. Iltizaamkaasuna waa muqadas buu yidhi, waa mid muqadasa in caalamkao dhan lasoo wareejiyo oo suuraddanada aan ka dhigna buu yidhi. Sida annagu aana inaan caalamkao dhan ka dhigno soo wareejinno, macnaha dhammaantood inay u rukuucaan oo u sujuudaan Amerika in la gaarsiiyo. Majaalaadka marka ay leedahay nidaamkan globalizationka aan mid usoo qaadna marka si aan u fahmna dhammaantaya majaalka iqtisaadiga ah, dabcan waxay ku rikaysan tahay sidaan soo sheegay repetition weeye, in suuqyaalka la mideey dhammaantood wax alla wixii oo obstacles ah ama caaiqa oo hortaagan, yaani waxaan dhehla wixii oo dhibaatooyin hortaagan in la zuuliyo, oo amaama tijaar alcaalamiya dhammaanteed dadko dhan ay u soo marto, xarakadaasuna ay socoto tijaarigaahi, laakiin ay noqoto meesha laga go'aan gooya ay noqoto Maraykanka bidaraja ula, laba ay noqoto waddamada reer galbeedka. Xarakada iqtisaadiga ama dhaqaalaha ee la wadana inay noqoto ayaga saalixooda inay ku socoto keliyata, in laga dhigo lacagta adduunka lagu qiyaasayo oo dhaqaalihiisu uu ku socdo lagu jaangooynaya dollaarka Maraykanka inay noqoto meel kasta tag adduunka. Lacagta maanta adduunka lagu jaangooynaya oo lagu dhaqmayo waa lacagta dollarka Maraykanka weyn.
nee ilaah haddeeroo la joogo. walidaalika reactionkay ka bixiyeen markay ogaadeen in la yidhi lacagta adduunka lagu maa dollarka ha noqoto, waad aragteen oo yurub oo dhan intay isu tagay dhehna yuro aan samaysanna waxa la yidhaahda. Laakiin waddamadii muslimiinta waa iska hurdaan, ayagu halkoodii iska yaallaan, labada waddan oo iskugu dhowo, isku diinta, isku dhaqanka, isku caadada, isku luqada carabta la yidhaha, xataa inay lacagtoodii mideeyaan ma oggola. Laakiin loomana oggola iyagu inay ku fakareen, hadday ku fakareenna looma oggola, inay ku fakareenna markore looma oggola. Yaani inay diinaar isugu geystaan, iyo inay dirham isugu geystaan, iyo inay riyaal isugu geystaan, midna lamaanta lagama oggola. Maantana yurub waxay yidhaahdeen si aan Maraykanka iskaga celinno, inuu na liqaan iskaga celinno, waa inaan lacag samaysanna. Yuro ayay sameeyeen maanta, oy kula tartamayaan ayagoo aan isjeclayn oo isnacab. waxaa sida u geelaya waxa weeyaan aanu sidaa samayno, maxaa yeelay ingiriiska markii laga reebo inta iyada kale luqada iyadu waa laatiin. marka luqada iyadu maadaama ay laatiin tahay, wuxuu doonayaa luqaadkanaga inuu baabi'iyo uu doonayaa. marka sidaa darteeda lacag kaleeta aan samaysanno oona mid ku nahay ayay iyaguna la soo istaageen oo soo jeediyeen. mujtamacaadkaas in la qaybiyo oo mujtamacaad wax soo saara iyo kuwa lagu halaaga in laga dhigo waa intii aan horay u soo sheegay. duwal daciifa marka inay noqoto suuq daa'iman, waxna aan soo saarin asagu, aanan kuna fakarinin, hal warshadana aanan dhisinin, wax ugu yarna aan soo saarin, weligoodna ay ahaadaan dukaanka alaabta la dhigto inay iyagu ahaadaan oo wax lagu gato, laakiin wax kaleeta aanay ku fakarinin. waa in loo soo saaraa moodaadka, baabuurka moodada maalin waa in loo soo saaraa, maqa waa in loogu soo bixiyaa. maanta shaarka waa in loo soo saaro, waa in magac loogu soo bixiyo. jiiniska waa in loo soo saaro, suunkay dhexda ku xiranayn waa in loo soo saaro, loo xayaysiiyo. haweenaydu maraday xiranaysa waa in loo soo saaro, kabtay xiranaysa waa in loo soo saaro. xataa waxay gaareen maanta inay gaarsiiyaan nigiska hoosta lagu xorto gabar iyo wiilba in la yidhaha bannaanka soo dhigo, isqaawiya caloosha banneeya si aa u soo dhigtaan nigiska bannaanka in la gaarsiiyo. waa suuq, waa marketingi wey, waa marketing. dabcan marketingigaas muxuu ku xiran yahay oo ku xiran yahay dharkana in laga dhigo at the same time ay ogaadaan inay ku furi karaan wax ayagu ay doonayaan inay ku furi karaan dadkan inay tusiyaan. maantayto waxa weeye caloosha dharka u banne ee candhada u banne tinta wax walba u banne, yaani waxay joogaan maanta in la yidhaahdo nigiska ugu yar ood hoosta ka gashato bannaanka soo dhig, maxaa yeele waa qaali si loo arko marka soo dhig bannaanka. waa darajatu lxayawaanaat inkadaa loogu celiya khalqigii. maantayto yaani hindigaan ku caayi jirnay oo caloosha bannaysa jiray, laakiin maantayta in sidaa lagu sameeyo, boqol kolmood loo sameeyo, boqol dhigood loo dilaaciyo, oo boqol san loo diro, boqol caloosha looga mudo, oo boqol bowdiyaha loogu xiro, waxaas aad u jeedaan kulligood aad u jeedaani waa globalizationka, waa systemka la wado oo la rabo adiga in lagu fuliyo, gurigay tagaan reer baadiyaha in lagu fuliyo la doonayo, oo nidaamkaani oo salka ku haya weeyaan dhammaantood. majaalkaas marka oo socda oo duwali naamiya ama duwalkii daciifkaa sidaa loogu fulinayo, amerika iyo orobana ay u yihiin kow iyo laba ayagu ugu fulinayaan in lagu shaqeeyo waxaa la cabayo iyo waxaa la cunayo sidaan horeyba usoo tilmaamay, sidaa suuq looga dhigo. mu'asasaadkii marka lagu fulin lahaa dhaqaalahaas waa kuwee mu'asasaadka lagu fulinaya waxa weeye, kowda ugu horreysa sanduuqu naqdi dawli ama waxa la yidhaahdo IMF, international monetary fund. yaani IMF ujeeddadeedu waxa weeye oy u habgaraysan tahay ayada iyo banki duwali World Trade Organization, intaasoo dhan ayaa loo samaystay, munadamaad badana loo sameeyey si dhaqaalaha adduunka loo kontrolo oo gacanta loogu hayo marka ugu horreysaba. maxay tahay IMF-ta, wadiifadeedu waa maxay? taas inaan isweydiinna ayaa u baahan runtii. sidaad ogsoon tihiin IMF-tu waxaa loo diraa ayaga inay waddamada marka horeeto inflation ku kiciyaan, inflation inay iyagu kiriyeed gareeyaan oo waddamada ay u dejiyaan qawaaniin, qawaaniinta ay u dejiyaan ay ku fuliyaan siday ugu talagaleen. indonesiya dhaqaalaheeda lagu baabaashay, maleysiya iyadoo rabo afka dhulka in loo geliyo inuu iska xiray, mahaatiir maxamed inuu iska xiray, waddamadii soomaaliya oo kaleetiyo, suudaan oo kaleetiyo, sida loo sameeyey in inflation lagu kiciyo markii la gaarsiiyo lacagtooda halkii dollar markii kumanaan la gaarsiiyo la yidhaahdo lacagtiina adduunka suuqa waa ka baxday, ma jiri doontaan, raac annaga shuruudayada. shuruuddoodana waxa weeyaan shuruudda adduunka ugu xun oo lagu baabiyo waddankaa looga dhigo dukun daakun looga dhiga weeyaan. iyagaa la soo doonto marka hore deynka inay siiyaan, deynka markay siinayaan oo banki duwaliga uu sidaa ku fuliyo, beeraha laga soo galo, tacliinta laga soo galo, waxaa la saaraa fiqalka ugu xun oo wax ka bixi kara adduunka ilaahay aan la arkin ayaa qoorta loo geliya. yaani wax maanta dulliga ka dhiga masar oo intaasoo 80 milyan maanta gaartay dulliga ka dhigay oo diidi kara wax walla hadday doonaan waxa weeyaan international monetary fund
iyo banka duwale qardagii sekriyete iyo qamadida maraykanku ay siinayeen ayaa dhulka masaarid oo dhan uu yahay dhul zaraaciya sidaasaa loo gacma duubay oo loo xiray afka dhulka in loo gelay maalin walba oo inay kelmad yaalan dartood. Aynu u nimaana marka bangi duwaliga sanduuq annaqdi duwali ama international monetary fund waxay ku xoran tahay inay iyagu dabdi ku sameeyaan lacagaha adduunka ama waddamada ay ku isticmaalayaan, inay istiqraar u sameeyaan ama istiqraarka ay ka qaadaan inflationka, sidaa nin sheegay dukun daakun inay ka dhigaan waddan walba, lacagtiisa inay baabi'iyaan oo meel xun uga soo haraan, oo markaa la yidhaha waxaad ku qasban tahay annaga sidaan ku yeelna, haddaad qard rabto ama dayn aad rabto shuruuddan annaga kuu dejino raac, sidaasu ku qasban yihiin. Bankiga duwali wadiifadiisu waxa weeye inuu dadka dowladaha lacag deyna inay siiyaan, duwala daciifa inay lacag deyna iyo qarda siiyaan, inay maanta ayagu maanta markaysa ay soo dirsaan axwaasha waddamadaasi ay ku sugan yihiin oo ay soo aqoonsadaan dacfigood meesha dhaqaalahoodu oo laga kala baji karo inay soo ogaadaan, ilaa ay markay soo ogaadaan ay meeshay ka ogaadeen inuu daciifka yahay ay kasoo kala bajiyaan, marka waa soo kala jebinayaan. Markaa waxaa la hayaa waddamo ay madaxdooda siiyeen laaluush inay dhaqaalaha baabi'iyaan, ay yidhaahdeen intaasoo milyanaan ku siinayna, haddaa rtoo 1 billion ku siinayna, laakiin baabi'i dhaqaalaha jooji sidaad ku wadda ka jooji, oo ku raaceen ayagu oo markaa waddamadii dhaqaalahoodii dukun daakun laga soo dhigay. Nidaamkaas marka waxay u taxakumeen markaasi in ay inhiyaar ku ridaan ama baaba ay ku ridaan dhaqaalaha waddankaasi, shuruud marka lacagtii deynka la siinayan shuruud qaasiya oo interestigooda uu caali yahay, aanay ka soo kaban karinin inta cumrigooda ka harta, aanay waddanka ka soo kaban karinin beerka loo geliyo. Mar haddii deyn lagu yeesho waa la dullaystay, deynka lagu leeyahayna aanay marnaba bixi karinin, waxa weeye bur weyn oo madaxa looga hayo ama jabal madaxa looga hayo buur oo markii rabo lagu sii deyn karo in looga dhigo iyaga dhanba dhammaantood. Munadamada la yidhaahdo World Trade Center, World Trade Organization, qawaaniinteedu waxay ahayd in ay silaca iyo khadamaad inay samaydo oo ay iyadu kala bixido, yacni suuqyaalka in layskala bedesho, wixii doodaho laysku haysto sidii Brazil iyo Canada markay isqabsadeen diyaaradaha habsamayntooda isku qabsadeen oo kaleeto inay kala bixido, ay fasli munaasacaad samaydo, inay sameeyaan in loo soo kala xugun tago laysugu yimaado oo ayagu ay markaas fiiriyaan wixii laga yeeli lahaa. Waxay isu bedeshay munadama oo ka mid a munadamaadka environmentiga ama green walada la yidhaahdo, iyo camalka shaqooyinka xuquuqul insaanka cumaasha, saasay isu bedeshay. waxay noqotay waddankiiba in la yidhaahdo waddanka ayaan dayn la siinin oo banki duwali u tagto IMF oo yidhahdan waddanka dhaqaalihiisa soo burburiya, markii la burburinayana waddankaa dayn ha siinina, lacag ha siinina, jeeraho aad uga dhigtaan shuruud waddankaa siyaasaddiisa lagu bedelo. Ogtiin China marka uu tegey Canada oo kaleeta mathalan, waxaa la yidhi dhaqaalahan kugu tari lahayn waxaa ka hore siyaasadda waddankaaga xuquuqul insaanka in wax laga bedelo. Waa kaceen meel walba waxay yidhahdeen munadamaadkaasi Canaday dhaqaalaha siinin China ilaa China ay ka aqbasho shuruud annagu aan doonayna ka aqbasho, ee Africa Nigerian la siinin dhaqaale ilaa shuruud iyada ay ka aqbasho. yacni waxay noqotay maantayto bangi duwali haddaad tiraa waa la dhaqmaya, ama aad tiraahdo World Trade Center la dhaqmaya, waxa weeyaan annagu aan kuu dejino systemka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xuquuqda waxa annagu aan doonayno aqbal bilaa shuruud, wixii annagu aan diidnana tuur bilaa shuruud iyo niqaash. macnaheedu waa maxaa markaa? sida annagu aan doonayno mujtamacaas ha noqdo, waxa weeyaan sida annagu aan doonayno ha noqdo. dharka waa inuu xirtaan dadku sidaan rabno, gabadhahii wiilashu waa in isku fuulaan jidadka dhexdooda, diskoteyadu waa inay furan yihiin, khamriga waa in la cabayo, diimihii la qaada karo waa in la qaato. maanta wax walba wax annagu aan ka doonin waddanka hadaynu ka jirin maya. waddamada muslimiinta ugu horreeya cidda lagu fuliyo ilaa maanta la gaaray oo layi masar qamxi dambe ku sii mayna haddaadan ka saarinin manhajkaaga tacliimiga ah, wax allaalay wixii yuhuudda wax ka sheegay haddaadan ka saarin oodan qur-aanka ka joojin aad dadka u dhigaysaan aayadaha yuhuudda wax ka sheegay. waa fuliyey sacuudi arabiya lagu soo xujisiiyey, joojiyaaleen manhajkiina aad dhigaysaan oo kulligiisba violensiga ah joojiya, ka saara cadaawadda aa u qabtaan nasaarada yuhuudda ka qabtaan ka saara. waanu imaan doonaa sacuudiga insha allahu tacaala, iyo dharka iyo siwaaqada iyo modelka lagu fulinayo, yacni muqadima yar oo basiida. marka munadamadii sidaas ahayd
waxay maanta isu beddeshay sidaasi inaan dowlad la siinin duwal faqiira ama duwalka gaajoon, inaan wax dayna la siinin ilaa ay ka dulleeyaan oo jilbaha ka qabsadaan waddamada, oo ayagoo garguuranaya ay u yimaadaan oo wax walba ayagoo ay yidhaahdaan ay yeelaan, inaan hal kumi la siinin oo dayn ah ayaa sidaas ayaa lagu qariray. Waa mabda ay ku heshiiyeen G7 ay ku heshiiyeen weeye. Maanta Maraykanka iyo reer galbeedku ay yihiin in lagu fuliyo wax alle waxay doonayaan, caalamka annaga haysana saan doonna waa inaan ka yeelnaa, sidaasay taagan yihiin iyaga. Tan saddexaad way ku adeegteen majaalulcawlama, waxa weeyaan iclaamka iyo dicaayadda adduunka sidaad ogsoon tihiin. Awdax lwasaa'il ama wasaa'ilka ugu xooga badan ee lagu adeegtay waxa weeyaan in la badeecada ay soo saaraan la tarwiijiyo oo meel kasta loo sameeyo sidaad ogsoon tihiin. Tim Hortan baa ka mid a, waxaa ka mid a maanta shaahi xataa la cabay. Waxaan la yaabay xajka markaan tegay sanadka soon tago, daarta ugu weyn maka ayaa waxaa laga dhisay xaramka iridiis. Waan galay, ma jirto wax franchise la yidhaahdo oo waddamada Maraykanka iyo reer Yurub laga isticmaalo oo aan daarta la keenin. Wallaahi alcadiim inaan lagu arko. Waa qacri maka, xaramka hortiisa weeyaan maka. Ma jirto wax laga isticmaalo you name it magacaa doonta soo qad adugu oo reer galbeedka looga isticmaalo franchise oo aan meeshaa ku samaysan inuu jirin. Xataa dahabka lagu gato reer galbeedku gataan iska daaya market rasmi ah oo xujaajta loogu talagalay intaasoo milyan soo xajina sanad walba inay meeshaa waxaa ku gataan oo magacyadoodii watade second car buu wataa, windy buu wataa, mataqaana muxuu ah, burger buu wataa, Tim Horton buu wataa, second car buu wataa, you name it. Baan ku ori wax alla waxa la yidhaahdo franchise ama cunto la yidhaahdo ama dukaan la yidhaahdo oo lagu gado waddamada McDonald halkaas u yaalla, waa daarta xaramka hortiisa aad weyn. ilaa laga gaarsiiyo la yidhi sharikaadkaasi dabcan ama iclaamkaasi waxaa socodsiinaya sharikaadkaasi lacagtooda bixiya hadi jaraale. Iclaamka o dhan waxay ku tiirsan yihin waa sharikaadkaasi weyn. Tan afraad waxa weeye in la sameeyo si caalamka loo kontrolo oo globalizationka loo fuliyo, sharikaad midaysan in la sameeyo. Maadnaan maqli jirin hadda ka hor sharikaad la mideeyo oo bunuugta hal la mideeyo oo communicationka hal la mideeyo oo waxaan hal la mideeyo oo shirkadihii soo saari jiray baabuurta hal la mideeyo, sharikaadkii samayn jiray maanta markaysaa dharka hal la mideeyo, bunuugtii shaqayn jiray oo kala gaarka ahayd hala soo mideeyo, shirkadihii dayuuradihii adduunka u kala duuli jiray shirkadihii hal la mideeyo. Waad aragtan iminka waxa lagu leeyahay shirkad ba shirkad baa ay shirka la taho, wixi dhan waa la mideeyo, waa la qaybsaday adduunkii oo dhanba, kulli waa la qaybsaday. Ma jirto maanta shirkad kaar garigeed u taagan, xataa tii Sacuudi Carabiyan allah ka dhigay shirkad gaar maanta u taagana ma jirto, waa la qaybsaday. Marka shirikaadkaas bunuugtii in la mideeyo iyo shirikaadkii iclaamiga ahaa ee waaweyne in laisugu tago, sinaacaadkii sayaaraadka in la mideeyo, tayraankii in la mideeyo, duwal orobiya cumlaadkeedii inay iyagu samaystaan cumla ay ugu hortagaan, dagaalkaas aan joogsanaynin lisaytarati alaswaaqi alcaalamiya kullahaa, inay saytareeyaan aswaaqda caalamiga muslimkeeda iyo gaalkeeda intaba inay saytareeyaan. Maalan haddaan mithaal ka soo qaadanno, sida ogsoon tihiin mercediska maalan iyo chryslarka waa kuwa mideeyeen, waxay la mideeyeen oxon iyo kuwa kaleto mobil waa kuwa mideeyeen mobil, waxay kaleto soo mideeyeen AT&T iyo AT ayay soo mideeyeen iyagana. Maalan British Telecom iyo AT&T way soo mideeyeen iyagana, waxay isu keeneen inay shirikaadkaasi ay noqdaan tamallugoodu sanadkii 1999-kii maalan 246 milyaar oo dollar, sanadkii 88-kiina waxa uu ahaa tamallukaadkoodu 120 milyaar buu ahaa. Inta udhexay farqabaad garanaysaa 246 milyaar iyo sanadkii 88 iyo ka horreeyay 10 sano ka hor inuu ahaa 120 milyaar keliyata. Inta uu booday marka qof walba waa garanaya. Majaalkii ijtimaaciga ahaa ama socialka waxa la yidhaahdo waxaa lagu sameeyey taqriib caalamka oo dhan ah in dariiqada Ameerika lagu soo mideeyo daraja uula, yurubna daraja thaaniya in lagu soo sameeyo, oo markaa loogu talagelayo lagu fuliyo mu'tamaraadka duwaliga ah in lagu fuliyo mu'tamarka duwaliga lagu fulinayo waxaa ka mid majaal mar'a. Waa ogsoon tihiin marna China lagu qabtay, marna Kaira lagu qabtay sidaad ogsoon tihiin. Shabaabka maalan in la tarwiijiyo qadaayaadkooda, ilmaha in laga saaro waddamada guryaha muslimiinta in laga saaro, gabdhaha in laga saaro, in la gaarsiiyo wax alla waxaa dhaqanaho boyfriend iyo girlfriend guryaha muslimiinta in lagu fuliyo bidaad ayaa qaraar ku ahaa.
in la sameeyo la yareeyo sukaanta adduunka oo muslimka taxdiidu nasli lagu sameeyo, dhaqaalaha tanmiyadooda in la cuuryaamiyo oo muslimka laga cuuryaamiyo, mustawtanaadka basharigaah oo dhan dhammaantood in laga dhigo wax la kontarooli karo oo say doonan ay ka yeelaan. Mu'tamarkii Qaahira iyo Bikiin wuxuu ahaa mithaal, ayuu ahaa arrinta iyada. Bandiga kalaada la adeegsaday waxa weeye tadbiiqu alakhlaaq, in akhlaaqda iyo caadaadka qarbiga ah lagu faafiyo mujtamacaadka oo idin dhammaantood, China hadduu yahay iyo hadduu yahay Afrika iyo hadduu yahay Carabta hadduu yahay, in la faafiyo caadaadka iyo dhaqanka iyo taqaaliidda Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan dhammaan in la faafiyo oo jaraa'idka la geeyo, loona adeegsado caadaadkaas jaraa'idka, iyo internetka in loo adeegsado, telefisyoonka in loo adeegsado, sharikaadka in loo adeegsado, shucuubta oo idil kulligeed in lagu fuliyo arrinta iyada ah. Maanta waxaad arkaysaan internetka dhibaatada uu leeyahay ama mushkiladda uu haayo, in xataa sagaskii laga daawanayo oo guryaha loo soo gelinayo qof walba, oo kabelkii loo soo gelinayo, internetkiibaa loo soo geliyey, kabelkiibaa loo soo geliyey, majaladiibaa loo soo geliyey, jaraa'idkiibaa loo soo geliyey, iclaamki kulli meel walba, iskuulkiibaa laga dhigayaa, geyskii lisbenkii in la baro dadkii oo dhan, wax alla wixii mujtamacaadka lagu baabi'inayo oo dhan in la hirgeliyo dhammaantood oo idin. Yacni tadbiiqaas oo arrimahaas iyadaa la fulinayo waxaa ka mid a maalan caadaadka dulka muslimiinta lagu fuliyey birthdayga maalan ilmaha marka in loo sameeyo maalintii dhalashada in la sameeyo, oo caadaad laga dherginayo dadka muslimiinta lagu fuliyey in laga dhigo, oo gaar loogu rakiso iminka gaar loogu rakiso oo le muslimiinta ilmaha uma sameeyaan birthday, waa in lagu fuliyaa caadaadkanaga. Inay maanta markaysaa valentine ama valentine waxa la yidhaahdo in lagu fuliyo ciidoodii, in lagu fuliyo in lagu sameeyo christmaska, in lagu fuliyo in lagu fuliyo xanuuka, in lagu fuliyo ciidda yahuudda, in lagu fuliyo iyagana hollywoodkii, iyo maanta markaysaa cardigoodii in lagu fuliyo iyagana, caadaadkii iyo taqaaliddii oo dhan dhammaantood in guryaha muslimiinta ah, ama halloweenkii lagu fuliyo ciiddii wathaniga ahe dhammaantood guryihii muslimiinta maanta in la geliyo kulligood o dhan saa looga dhargiyo la yidhaahdo waxba yaanay ku dhaafin gurinayoona idinka baxsanin qofnayoona idinka baxsan caalamka. Waxay ka mid tahay nidaamka globalizationka oo adduunka la rabo dadku si spontaneous ah in loo soo gumaysto la doonayo, si spontaneous ah in loo gumaysto, yacni si toos ah in loo gumaysto, oo qof walbaba xataa isagoo gurigiisii jooga in loogu tago oo dhaqankiisi iyo caadadiisi iyo diintiisi lasoo bedelo oo dhammaantood laga soo dhigo mid salka ku soo wada haya caadaadkii reer galbeedka oo dhan dhammaantood. Majaalka fikriga iyo thaqaafiga waxa uu adeegsadaa nidaamka globalizationka la yidhaahdo ama cawlamada loo yaqaano ama afduubka adduunka, in la adeegsado siyaasadda iyo iclaamka iyo dhaqaalaha iyo fikriga, in la adeegsiyo caskariyadda, xuquuqul insaan in loogu gambado, dimuqraadiya in loogu gambado, waddamada muslimiinta in la yidhaahdo xuquuqul aqaliyaati alkaafira ayaa jooga, waxaa jooga xuriyati ra'yi dadkaani male, waxaasoo dhanna dhammaantood waa inay noqdaan dadka loogu adeegaya dad nasaara, waa inay noqdaan yacni timor wixii lagu sameeyey indonesia waad ogsoontihiin maalan, in caalamka o dhan wendhay lagu duulay nasraaniga ahi oo barqadii la dumiyey waddankaasi laga xoogay, waa ogsoontihiin dhammaantiin. Wixii ka soo shaqeeyey united churcheska ugu horreeya, wixii ka soo qayliyey oo qaylada keenay military ahaanna waa loogu fuliyey politically, taasaa loogu sameeyey. Dhinacooda waxaa oynayey oo ka qaylinayey kashmiir baa ka qaylinaysay, timor baa kaalka waxaan dhihi lahaa qoladii moro ayaa ka qaylinaysa philippine, waxaa ka qaylinaysay kosovo, waxaa ka qaylinaysay intaasoo ummadood ayaa qaylinaya maanta markaysaa waddamada yurub ku dulman, hal mida lagama fiirinin, laakiin duulaan cad ayaa lagu qaaday meelna meeshii qof nasraaniya lagu haysto, in la yidhaahdo hala xoreeyo qofka inta muslimiintaana aan laga soo hoos qaadin. Waddamadii ruushka uu gumaysan jiro muslimka ahayd hal mida dowladnimadooda lagama aqoonsanin, laakiin kuwii latfiya iyo maanta markaysaa oo balkaniskii oo dhan dhammaantood bidarajat uula ayaa lagu aqoonsaday oo dhammaantood looga sii daayey, laakiin waddamadii tashqan maanta markaysaa muslimka ahaayo oo gumaysan jiray asaga hal mida lagama aqoonsan, caalamiyan lagama aqoonsanin waddamada iyaga ahaa. Waxaa kaleetoo ka mida maalan waxyaalaha lagu adeegto in la soo saaro qawaaniin jadiid ah oo loogu adeegsanayo qawaaniintaasi dadda shucuub addaciifa, sida kuwa muslimiinta aan iminka soo sheegnay, falastiin baan wax laga qabanin, kashmiir baan wax laga qabanin, moran wax laga qabanin, waxaan wax laga qabanin, wax alla wixii muslimuhu oynaya ama dhibaatoon oo dhan kulligood dheg loo dhigi maayo, laakiin meeshay dad aqliyad oo gaalaha ka qaylinayaan markiiba say u dhan yihiin iclaamkooda iyo siyaasadooda iyo caskarigooda iyo dhaqaalahooda iyo diinigooda dhammaan one time baa lagu duulayaa, waa mid loo jeedo oo bannaanka kashifan
wadamada muslimiinta ay leeyihiin wax allaal waxaan tari karnaa ma jirno, maxaa yeelay horay ayaa loo soo baabi'iyey. Yani ukiltu yowma ukila thawru alabyad, waxaa la soo qaatay maanta oo lala soo taagan yahay runtii in shicaaraad aan jirinin ama shicaaraad mucayan ah oo gadaasheeda ay ka dambaydo in la qaado, kor loo qaado tasatur nasraani oo ka dambeeyey yahuudi, in kor loo qaado oo lagu idaanaynayo wadamada carabta, in lagu idaanaynayo. Yani matalan waxaa ka mid ah wadanka sacuudiga matalan marka la idaanaynayo oo la eedaynayo, haweenkiiba uu xijaab ku farad yeelay oo ku qasbinaya, waad ogsoontihiin gabar dhakhtarada sacuudiya inta lasoo miidaamiyey in la keenay Canada oo la yidhi ka hadal wax meesha ka jira, waxaan ku siinayna jinsiya kanadiyan ku siinaynaa, oo faasiqad ahayd markeedii horeba oo loogyahay. Markaasaa la leeyahay waxaa lagu hayaa haweenka odhan, waxaa lagu hayaa qahri baa lagu hayaa, way doonayaan inay boyfriend iyo girlfriend inay samaystaan, way doonayaan, way doonayaan inay filimada daawadaan, way doonayaan baabuurta inay wataan, way doonayaan. Dowladda sacuudiga ayaa nagu ah jahannamo, waa dowlad rajciya, wayna iyadana la ridaa. Saa markaasaa waxaa laga dhigayaa waxaan la arag oo la maqal ayaa laga dhigayaa. Lama ogola haddaad caawa dhibka lagu hayo haweenayda lagu hayo waddanka reer galbeedka haddaad soo qaado oo maanta intaasoo bug laga qori karo hal mida in la soo qaado maanta lama ogola. Laakiin wadamada muslimiinta ha waa la soo qaadaya. Marka shicaarkaas oo maanta lala ordayo oo leeyahay gabadha sacuudiyada waa la dhiba, maanta maarkaysaa qahr baa lagu hayaa, waa muxaarabo diinta lagula dagaalamayo, waa muxaarabo lagula dagaalamayo, akhlaaqda diiniga lagula dagaalamayo, mujtamaca oo dhanna la rabo in looga takhaluso taqaaliidiisa islaamiga ah. Marka shicaarkaas waa la wadaa leyl nahar ayay ku salladan yihiin. Bilmunaasaba maanta maalid marka uu tegay cabdalla waddanka Maraykanka waxaa la yidhi waa inaad ogolaataa haweenka inay baabuurta wataan, waana inaad ka dhigtaa xijaabka gabdhaha qasabka aad ku haydo kulaylka iyo xijaabka aad ku haysa waa inaad ka dhigtid. Wey wuxuu aniga ima khuseyda arrinta, wadaadaday khuseyda, wadaadada jaamacaadkaa dhigtaama waa jaamacadaha laga barta baa la yidhi, terroristaha laga barto iyo fundamentalistaha iyo balaayada oo dhan nacaybka gaalada laga barto weeye. Marka waa in la xiraa iyaga dhamma gebigooda in la xiraa wey. Manhajkana waa in laga saaraa, kutubtan diiniga aad ku dhigaysa waa in laga saaraa. Maxay tahay baa waxaad alfeynka wadaa waa maxay, diinta ay waxaad ka hadlaysa waa maxay, dadduunkii waxa noqday sekular buu noqday. Marka waa inaad ka takhalusta waxaan aad wadid wey gebigeeda dhamba. Could you believe that? Taa maanta ma rumayn karaysaan? Waa xaqiiq weeyaan. Waxaa ku xigtay maalinta inuu Maraykanka ka doodayey baarlamaanka waddanka sacuudiga see loo kala qaybiya, inay ka doodayeen one day complete day inay baarlamaanka uga doodayeen White House oo leeyahay maanta markaysa anaga waa inaan qabsanaa dhinaca batroolka, waa inaan qabsano urdunna waa in lagu soo daro maadaama marka hore ay ka tageen sacuudiga, waa in lagu soo celiyo. Marka waddanka sacuudiga naftiisa waa in la kala googooyo isaga naftigiisa, hawl cusub in laga qabto weeye, terroristaha ka soo baxa iyaga, waxaasoo kaleta iyo binladan oo kaleto abuuraa hadii jeeraale. Marka waa in waddanka sacuudiga carabiga oo balaayadoo dhan ka soo baxda iminka waa in la kala tuuro weeye, irhaabigoo dhan iyagaa fangareeya, ducaadda la diraya iyagaa diraan, waxaan colaadda faafinayo dhan waa iyaga, waa in laga takhalusaa iminka maanta inay taagan tahay heerka iyada. Dowladdii shala taageeraysay oo iyaga taabic u ahayd maanta in la leeyahay waqtigeenni waa ku soo moodnay, waa la soo dhaafay. Marka maantayto nidaamka globalizationka ee jiraa waa in iyaga dhan laga takhalusaa oo dhammaantood la keenaa dad cilmaaniyiin ah oo aan diin shuqul ku lahayn waa in laga sameeyaa. Inta kaleeto dhaqaalaha saldhigoona waa inay gacanta Maraykanka soo galaan halka ay maanta taagan yihiin. Majaalis siyaasiga waxa weeyaan in la adeegsado Umumulmutaxida, sidaan horeyba usoo sheegay Majlis Duwali Alamni Duwali in la adeegsado, inay isticmaalaan wixii ayaga saalix aan xaqi naqdi fito inay isticmaalaan ama vitoga inay isticmaalaan, wax alla wixii aan Maraykanka iyo Israa'iil aan dan u ahayn inay vito isticmaalaan. Horena waa u jiri jirtay, haddana bannaankay taagantaha, xataa haddii laga baqayo inay vito saaran in la soo saarinba marka hore la soo kicinin. Majaalka askariga inta mucaahadaad la samaynayo waa middan horeyga u soo hadalnay, ama istikdaam alcarab waalcajam inay maanta isticmaalaan oo lisaalix amriika inay u isticmaalaan. Midda la yaab kale qaribka waxa weyaan waddamadii muslimiinta carabta ahaa in maanta loo adeegsado xataa ayagii naftigoodii duminta diintoodii iyo akhlaaqda dalkooda la baabinay ayagii naftooda loo adeegsado laga feermay. Hadi mahzal, hadi mahzal. Marka taasi ma aha khasaare, waa barwaaqo. Waan sheegi doonaa insha allahu tacala. Majaalka technologyga cusub ee jadiidka, yacni waddamada muslimiinta hal qamar sinaaciina ma lah. Bill Gate wuxuu sii daayay 500 oo qamar sinaaciyo keligii sii daayay. Bill Gate yahuudiga, waxaan dhihi lahaa nasraaniga, itisaalaat alfadaa'iya keliyata 500 oo qanaah fadaa ayuu keligii sii daayay ninkaa. Waxaa loogu adeegsaday, maxaa loogu adeegsadaa intaasoo qanaah fadaa? Aqraad caskariya ama muraad askareed waa loogu adeegta, tajasuska waa loogu adeegta, xarbi nujuum isaga ayaa loogu adeeganayay,
wax allaala wixii kaleeto oo maanta la gaarsiinayo sayidaratul caalam ama itisaalaadka o dhan ayaa loogu adeegsadaa sharikaadka caalamiga in lagu sameeyo itisaal tadwiir alitisaalaad in lagu sameeyo in laga kaaftoomo xataa la gaaro telefisyoonka oo qof walba loo sameeyo shay uu ku samayn karo gacantiisana uu ku sito wax allala waxa uu doonayo dhanna uu ku samayn karo ciduu doono kula ballami karo ciduu doono yacani in la sameeyo cellular gacantaa oo qofka uu ka fiirsan karo segaska uu ka fiirsan karo qariban jinsiga uu ka fiirsan karo communication uu ku samayn karo telefoonnadu dhan uga soo bixi karaan ciduu doono meeshuu doono si sahlan inuu heli karo in waddamada muslimiinta targetka koowaad laga dhiga arrintaa iyada fiber opticiskii yacani maanta markaysaan nortel iyo ay ka shaqayn jireen j d s iyo wixii la mid ah maanta in caalamkao dhan taxt albixaar la adeegsado oo internetkii lagu adeegsado wax alla wixii la adeegsan karo dhammaantood in lagula dhaqmo laakiin maanta qadiyadaas ayaga ah ayaga keliya kuma koobna sida runtaa wax badan ayaa laga faa'iiday oo looga faa'iidaysan karaya aan soo gaabiyo internetku maanta waxa weeye faa'iido badan uu leeyahay runtii iyagu sharbay u aasaaseen laakiin faa'iiduu leeyahy faa'iidadiisa waxaa ka mid a quyuuddii iyo xawaajista in laga saro macluumaadka iyagu ay xajisayeen in laga helo runtii shabaka muhiima inay noqotay xaqiiqatan oo maanta dadka fiirsanaya 500 ilaa 600 oo milyan oo shaksi ayaa fiirsanaya intaasoo dhan iyo xataa waxaa lagu samaystaa tijaara lagu samaystaa waxaa loo yaqaano e-commerce ama la yidhaahdo ayaa lagu samaynaya waxaa looga faa'iidaysanayaa runtii qudraad fara badan oo marka hore dadka ka xayirnaayeen ayaa lagu ogaanaya faa'iidooyin fara badan ayay u leedahay runtii mushkiladda mujtamaca ay ku hayso marka cawlamadu ama dhibaatooyinka ay ku hayso waxay abuuri doontaa laba mujtamac ayay abuuraysaa ama globalizationku dabaqa haniya oo yar oo adduunku dhan iyadu madaxa kaga taagan iyo inta kaleeto oo madaxa looga istaagan yahay oo faqri iyo balaayo ku sugan iyo qahari ku sugan ayay abuuri doontaa maalka wuxuu ku kulmi doonaa gacan fi'a yar ayuu ku kulmi doonaa masalan sida bill gate oo kaleeto iyo wixii la mid ah waxay gacanta ku dhigi doonaan shucuubta oo dhan amarkooda inay gacanta ku dhigaan oo siyaasadda iyagoo ay maamulaan maxaa yeele hadday siyaasiyiinta lacagta iyagu haystaan waxay odhanayaan sidaa sameeyo sidaa sameeyo sidaa sameeya marka caalamka oo dhan inay iyagu amuurtiisa ama nidaamkiisa inay gacanta ku dhigaan waxaa kaleto soo baxaya dhaqaalihii iyo itisaalkii iyo qaanuunkii iyo tashriicii iyo kulli waxaasoo idili wuxuu isugu tegayaa dad yar gacantood islaamku waa diidan yahay taa ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay likay laa yakuuna duulatan bayna alaqniyaa'i minkum yacani ilaahay maalka wuxuu ugu talagalay in la kala wasico oo la kala qaybiyo hadduu ninku dhuntay in la kala dhaxlo oo la kala qaado si aanu dad yar gacantood ugu aruurin maalku laakiin ayaga siday hadda maanta wadaan waxa weeye inuu dad yar gacantood ku aruuro waxay noqotay dabaqadii fuqarada ahayd dabaqatulcabiid yacani dadka inay soo baxaan dad cabiidahoo la adeegsado keliyata inay soo baxaan oo sharafka ay ka tagaan oo ay qolada aqniyada keliya ay addoonsanayaan waa sidii caalamka qabla alislaam uu ku sugnaayo kaleeto in lagu soo celiyo oo dadkii fuqaradaha aanay lahayn kelimad aanay kulahayn mujtamac intiisii kaleeto intikhaabaadka aanay kelimad kulahayn takyiiru siyaasaad aanay shuqul kulahayn itikhaadulqaraaraad inaynan shuqul kulahayn majaal kastaana dhammaantood inuu soo xirmay oo dad yar gacantood isugu yimid xataa caalamka oo idin maaha amriika keliya iyo oroba caalamka oo idin in la yidhahdo ninkaana ka qaada ninkaanid saara buuggaa ku dhiga buuggan ha ku dhiginina dharkaas ha laga xirto dhar kale ayaan laga xiranin cuntada ha laga cuno cid kale ayaan laga cunin baabuurka ha laga wato cid kale ayaan laga wadanin telefoonka ha laga istacmaalo cid kale ayaan laga isticmaalin dhammaanba caalamkao dhan inuu ayaa gacantooda isugu yimaado oo ay noqdaan remote control adigu aad shidaydi markaad doonto markaad doontana aad damaynaysa inay ka dhigaan khatarka haqaafiga ahay leedahay tadmiiru haqaafaad dhammaantood luqaadka adduunka o dhan in la baabiyo dhammaantood oo la abuuro runtii haqaafa waaxida oo haqaafada maanta america in la abuuro keliyata iyo reer galbeedka derajada labaad haddii tacbiirkaasi uu sax yahay in la sameeyo dhaqanka iyo haqaafadda iyo caadaadka america in la hirgeliyo hadday soo dhaafto americana aanay yurub dhaafinin ee noqoto derajada labaad ee lagu dhaqmaa yurub inay noqoto loo adeegsado in alla intaan soo sheegnay ee technologya in loo adeegsado marka la baabi'inayo haqaafaadka marka la baabi'inayo maanta internetka markaad fiirido luqada uu ku socdaahi 80% waa english wey sow sidaa ma 80% luqada ku socda waa english wey walidaalika saasay u diidayaan waddamada kaleto jarmalka iyo faransiiska iyo scandinavianku waxa ay doonayaan inay hor istaagaan oo yidhaahdaan may qayb waa in nalaga siiya annagan waxay ogyihiin in la laqayo luqadoodii balse luqadoodu ingiriis maah waa latin wey iyagana carab iska daa soomaali iska daa luqo kaleto sawaxili iska daa
waawey xataa tiid orobaa la rabaa in laga takhaluso oo laga dhigo luqat alwaxiida fi alcaalam luqatii alingiriisiya in laga dhigo ayaa la doonaya. walidaalika qaal ra'iis alfaransi jack shirak markii uu ka hadlayey ayaa wuxuu yidhi waxaa waajib ah buu yidhi inaan samayno buu yidhi annaguna alliance cusub inaan samayno ama alias cusub inaan samayno tixaalif cusub inaan samayno duwalka aanan luqal ingiriisiya ku hadlin oo dhan inaan isu keenna buu yidhi annaguna sida yuuraha loo samaynay imi wax alla waxa duwala oon luqal ingiriisiya ku hadlin oo dhammaantood inaan midayno oo aanu ka hor tagno liqitaanka uu doonayo inuu nan liqo maraykanka ingiriisku inay nan liqaan ay doonayaan oo luqadooda inay nan liqda ay doonayaan waa inaan ka hor tagnaa buu yidhi waan arrinta iyadaa samaynaa. tisciin filmia sidaan horey buu sheegay ama sideetan waxa weeyaan luqada la isticmaalayo oo internetka waa luqadii ingiliishka ayaynu nidhi. waxaa laga helaa adduunka lix boqol oo luqo ayaa adduunka jirta, lix boqol oo luqo ayaa adduunka jirta. lix boqol oo luqo wuxuu rabaa inuu liqo luqada ingiriiska in lagu liqaa la doonaya, lix boqol oo luqo oo adduunka jirta, shucuubtay ku hadlaan adduunka jirta. ka waran bal arrinta iyadaa. haddii telefoonkii loo adeegto oo maanta loo adeegto telefisoonkii oo loo adeegto internetkii oo loo adeegto wax alla wixii la samaynayo luqooyinkii kale o dhan kulli waxaa la rabaa in la digteed gareeyo, la dominate gareeyo, la liqa markaa swalling lagu sameeyo luqada maraykanka, luqada ingiriisku keliyana ay noqoto midda keliya ee jirta waqtiga. istikdaami luqati alingiriisiya fi technolojiya alcasriya waxay keenaysaa markaa in laga kaaftoomo carabigii iyo faransiiskii iyo jarmalkii iyo wax alla wixii luqaahayo kaleo ka soo haray iyadan. waa dhammaad waqtigii soo maa waan joojin haddii alla yidhah. akhlaaqda khatarka akhlaaqiga uu leeyahay dabcan taa laydin kaga warrami maayo. akhlaaqda khatarka uu leeyahy waa ujeedaan maantayto internetka waan sheegnay, zinadii iyo baktigii iyo telefisoonkii iyo fasaadkii khuluqiga ahaa iyo maalin kasta in la faafinayo, joornaalka lagu faafinayo, majallaadka lagu faafinayo, internetka lagu faafinayo, telefisoonka lagu faafinayo, oo geyskii iyo lesbiyankii, haweenkii iyo raggii mukhanafiinta ahaayeen iyo saxaaqiyaadkii in lala soo taagan yahay waa beerfagti. amerika maanood mudaharaadka ka samaynaya iyo kanada waa la socotaan intay leegyihiin yurub meel kasta. waxa weeye in la hirgeliyo oo la baabi'iyo. yaani nabiyullaahi luud waa ku yidhaahdeen yaani ka bixiya qaryadiina ka bixiya, akhrijuu aala luutin min qaryatikum innahum unaasun yatatahharuun, ka bixiya wax alla wixii istahirayo xumaanta diidan oo dhan ka bixiya qaryadiina bay dhaheen. maanta waxay taagantay inay yidhaahdeen geyskii lesbiyankii maxay yeele siyaasiyiinay yeesheen, dhaqaale dadlahay yeesheen, sharkaad bay yeesheen, wax walbay yeesheen. maantayta waxay taagantahay qofkii dadka oo shuduudda jinsiga qaba wax ka sheega halala dagaalamo oo ha lambaariyo. dabcan cidda quudanaysa ugu horreysa waa yahuudda weye sidaad ogsoon tihiin. gebagebo cawlamada ama globalizationka ama afduubka caalamku waxuu hirgelinayaa ama uu runtii aad iyo aad uu ku samaynayaa maalgelin iyo investment wax alla waxaas akhlaaqiyaadka ah oo dhan oo xun ayuu hirgelinayaa. qoysaska la baabi'inayo iyo kala jejebinta la kala jejebinayo way hirgelinayaan. waxay samaynayaan xataa ay ogol yihiin haweenayda la qabaahi inay samaysan karto niman kaloo saaxiibaa inay samaysan karto, haween kalooto saaxiibo la oo fuula inay samaysan karto, saasay hirgelinayaan. yacnii haweenaydii inay haween kaleeto fuula samaysan karto, niman kale inay samaysan karto, ninkii inuu samaysan karo niman kaleeto uu fuuli karo hadduu rabo, maanta markaysaa naaga kale inuu samaysan karo, in la baabi'iyo qiyamkii yacni waxa la yidhaahdo family valiyog oo dhan in la tirtiro dhammaantiis, qiimaha qoyska uu leeyah o dhan kulligiis in la tirtiro oo la damiro. bal waxay hirgeliyaan maantayto inay ilmihii ayna iyagu dhalin xataa adoption ay ku sameeyaan ay ilmo ka dhigtaan oo ay baraan waxa iyagu ay ku dhaqmayaan inay baraan, maxaa yeele waxay doonayaan inay faafiyaan ka dhigaan mujtamac oo dhan inay ku faafto ridilidaasay doonayaan. yaani ilmayna dhalin laba haween oo isfuushan ilmayna dhalin ay soo qaadanayan wa ilmay ka dhiganayaan hortooda isku fuulayaan way barayaan wey nimankii isfuulaya sidii oo kaleta ilmay soo adhabta garanaya ilma ka soo dhiganayaan wa ilmihii wixii bay barayaan. xuquuqdii qoyska hana la siiyey leeyihiin halkaanay soo taagan yihiin balaayadan oo dhan ay samaynayaan waxaaso dhan waxaa ka shaqaynaya waa iclaamka. codkooda lama maqli jirin, cidima soo qaadi jirin, maanta iclaamka ayaa samaynaya, internetka lagu samaynayaa, jariidada lagu samaynayaa, waxaa lagu samaynaya magaasiinka lagu samaynayaa, tv-ga laga xayaysiinaya, meel kastaa laga samaya, iskuulladiiya lagu dhigayaa, waa la soo baxo, waa la soo keenay. in la hirgeliyo iyadana runtii munaaqashaad in la furo waddamada muslimiinta khaasatan ku saabsan xawla almar'ati almuslima in la furo oo laga xoreeyo quyuudda islaamiga, in laga xoreeyo quyuudda islaamiga. waxaa la yidhi halkii dumara ee laga helo waddamada muslimiinta ee soo istaagta ee naqdi ku samayda mujtamacaadka muslimka waa in la siiya dhaqaale sharikad la eg oo kale in la siiyo
dhaqaale shirkad leh. Soomaaliya haween oo waxaa ka shaqaynaya lasoo keenay soomaaliya loo diray iyagoo NGO ah soomaaliya loo diray, gobol kasta waa loo diray, qaar la helay iyo qaaran la helinba, niman qaribana loo diray. Shalay waxaa isku qoray maalin markaan soo socday Toronto Star, waxaa isku qoray nin soomaali ah oo yidhi waxaan ahay nin oo la fuulo ayaan ahay, ayaa isku qoray Toronto Star buu isku qoray. Wuxuu leeyahay boqolaal iyo kumanaan ayaa jira soomaali ah oo isqarinayoon hadli karinin oo aniga ila mid ayaa jooga buu kuleeyahay naaga intaba. Yaa ku samaynaya oo xayaysiinaya? Waa iclaamka, waa sharikado, waa mu'asasaad. Ayaa ka dambeeya waxaa leeyahay dadkan la dhibayo, la qahrayo, waa in qahriga laga qaada, waa la baraya, waa loo taagan yahay, waa loo jannidaya, waa loo samaynaya. Calankii soomaaliya soo qaata laleeyahay markii ay mudaharaadayeen oo kaleeto. waxaa kaloo ka sii daran iyadoon qof sacuudiga ku jirin ayaa calankii laleeyahay sacuudiga soo qaatay. La ilaahay, waa loogu dan leeyahay hataa kolkaasaa TV-ku ku nabayaa ayada calanka sacuudiga lagu nabayaa keliyata. Yani waxaa leeyahay geyska lesbiyanka oo maanta mudaharaadaya waxaa ka mid a calanka islaamka sacuudiga ka mid ah. Qof sacuudiga kuma jira dadka, laakiin islaamka lagu xumaynaya, lagu cambaaraynaya. waxaa leeyahay diimaha uyuu ka mid yahay, dadkoodu ay waxaa ku dhaqmaan buu ka mid yahay. Marka yacni dagaalka lagugu haayo ma aad ogid adiga intuu legay xajmigiisa, laakiin gabadha iskuulka joogta iyo midda kaleto dariiqa maraysa iyo midda la qaba iyo internetka midka lagala xiriiraya iyo fasaadka lagu haayo ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala. waxa weeyaan marka munaaqashaadkaas maanta iyo doodaas waa furan tahay waddanka sacuudiga iyo waddamada muslimiinta khaasatan aad baa looga furo qadaayaadkaas. haddaa ogsoontihiin guri la dhaafayana mala, laa soomaaliya walaa golo kale midna la dhaafi maayo. sida ogsoontihiin maradka aidiska ama cudurka aidiska la yidhaha soomaaliya sida ugu faafay ilaahay unbaa og subxaanahu watacaala, sida dadku ay sheegayaan iminka. waxaa ka mid a in la isticmaalo wasaa'ilka maafiyada iyo mukhadaraadka in la hirgeliyo, runtii ajhisadaas in la sameeyo, maalka in lagu dhaco internetka, dadka in la dhaco, nahbul amwaalka in la sameeyo, sariqaadka in la sameeyo, in la sameeyo runtii yani bidaaqaad dini in la sameeyo, in la sameeyo mucaamalaad barnaamijyada xataa TV-ga mararka qaarkood sharikaadku inay qaribaan oo ay virus ku sallidaan, kombyuutarada inay ku sallidaan. waxaasoo idin waa waxyaalo loola jeedo international globalization-ka loogu qastay mustaqbalka. marka waxaa la yidhaha globalization-ka mustaqbalkaasi duwalka ayagu iminka haysta nidaamka oo Maraykanku ugu horeeyo waxay qaadan doontaa halaag iyo baaba ayay kusoo wadaa qadiyadaasi. ayaga dhexdoodana halaag bay kusoo wadaa, ayaga iyo waddamada kaletana dagaal bay ka dhex abuuri doontaa. waa meeshaan doonaya inaan runta idinkaga sheego. yacni wax walbaa waqti ay leeyihiin, waqtigooda markii la gaaro ayaga gudaal ugu soo noqotaa sharteedii iyo balaayadeedii. marka duwalka maanta wada ee mushrifka ka ah ee Maraykanku ay ka mid yihiin iyo Oroba ay ka mid yihiin weligood daa'imi maayaano ma jiri doonaan, bal waxay noqon doontaa Amriika nafteeda iyo Oroba nafteeda inay dhexdeeda qarax ka dhaco ayaa imaan doonta. sababta uga dhacayaan waan idiin sheegay, waa sida aniga raayigayga ay tahay. manhajka horta cawlamada ama globalizationku wuxuu badin doonaa dulmi fara badan iyo qahar fara badan iyo fawdo fara badan iyo nidaam la'aan fara badan ayuu abuuri doonaa mujtamacaadka ku dhex abuuri doonaa, xataa fi Amerika nafteeda ku abuuri doonaa. wuxuu keeni doonaa dhibaato aan iclaamka aan la xalli karinin oo badan ayuu keeni doonaa, oo wax walba faraha ayay ka bixi doonaan. dhaqaalihii ayaa sidaa noqon doona, siyaasaddii ayaa sidaa noqon doonta, iclaamkii ayaa sidaa noqon doona, haqaafaddii ayuu burburin doonaa. isku wada xirnaantii ama ummaduhu ay ku sugnaayeen oo dhan markuu sidaa u galo, qahri fara badan iyo colaad fara badan iyo carab fara badan ayaa bilaaban doona. marka mawjad qadab ah iyo mawjad dhib ah oo fara badan ayuu kicin doonaa sida loo ogsoon yahay. waadi sunnatullaahi fi lkawn, ilaahay sunnadiisa wey subxaanahu wa tacaala, wax kasta oo qooqa oo kibra ama xadkoodii dhaafa ilaahay inuu dammiro oo halligoo baabiyo ilaahay ha halligay subxaanahu watacaala. siduu qaaruun u halligay oo fircawn uu u halligay oo haamaan uu u halligay oo caad iram uu u baabaashay oo qowmu thamuud uu u baabaashay oo qowmu nuux u baabaashay, wax allaale wixii kibra oo xadkooda ka baxaa ilaahay wuu baabiyaa subxaanahu watacaala. marka ilaaha baabiin doona isagoon cid kaleeto ugu soo gamban subxaanahu watacaala. waxaa ka bilaaban doona duwalkaas naftooda muqaawama ka bilaaban doonta, yacni resistance ayaa ka bilaaban doona, yani diidmaa ka bilaaban doonta, rejectiona ka bilaaban doonta, dadku ay diidaan dhammaantood ayaa ka bilaaban doonta. waxaa ka bilaaban doonta xuruub daakhiliya ka bilaaban doonta, dagaal daakhiliya ka bilaaban doona. maxaa yeelay haddii la isqahro oo la isdhibo sidii dacwadii la eryanayo kale, markii dadka sida dacwada ninkii eryaayay gidaarka markay gaarto ay rabta inayna ordi karin gadaalay qofku usoo aasi ku booda waa qanintaa. marka
lagama baxsado markaa. Yani dacwada qofkii eryaahay say u eryahay marka dambeeto markay arta inaynan ordi karinin, qofka eryaya gadaal ugu soo boodaa marka. Dadka sida loo qahrinayo loo qahrinayo marka dadku soo jeesan doonaan, waxaa bilaaban doona dagaal. Midka ugu qallafsan ayaa bilaaban doonta dhaqaalaha iyo siyaasadda, iyo waxaa bilaaban doona ijtimaaciyada kulli wax oo dhan waxaa bilaaban doona balaayaa ku bilaaban doonta gadaal ugu soo qar xataa hadii jeeraale. Sida sababtu waxa weeyaan ummaduhu ma dhammaadaan. Ummadda haddii la gumaysto la laayo oo fircawna lay waayey reer banu islaam markuu gumaysanayay, marka ummadaha lama dhammayn karo. Haddii la dilo oo la qahro oo la xabiso oo la eryo oo la tashriidiyo oo balaayo lagu tacbo, ummadaha lama dhammayn karo. Ummaduhu marka dambe iyagaa soo haraaya, waxa wax qahraayaa fashalku ku dambaynaya daa'iman. Marka ummaduhu dhammaan maayaan, waxa dhammaan doonaahi oo ku dhici doonaahi tacdiibka iyo qatliga iyo irhaab ku dhici doona waa wadamada globalizationka wada ayuu ku dhici doona, gadaal ugu soo noqon doonaa. Caalamku waxa ma aqbali doono dhammaantiis, maxaa yeelay caalamaan ahayn reer galbeed iyo Maraykanka aanan ahayn oo badanaa jooga, ma aqbali doona caalamku inuu Maraykanku uu ku haysto gumaysiga inuu ku haysto, ma aqbali doona. Waa la iska hor imaan doonaa marka dambe. Markii layska hor yimaado oo ay diidaan caalamku ay diidaan, waxuu u wareegsan doonaa in hirdigaasi uu keeno in marka ay socon weydo qadiyadan globalizationka, ummad walba marka inay samaysato xuduudeeda dib ugu noqoto ayaa imaan doonta. إلهنا قرآنك سلاس وكيري ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدم صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت السماوات والأرض بغير الله سبحانه وتعالى ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم إله سلاس وسمه سبحانه وتعالى وكسور جيدا أو لمضوا آيات قرآنك أردنا كسور جيدا أما نظام كغلوباليزيشن أما قميسك أدونك أي عصب wuxuu ka soo horjeedaa ilaahay aayaadkiisa iyo sunankiisa ka soo horjeedaa. Marka ma shaqayn doonto, waxay qaadan doontaa inhiyaar iyo baaba bacda fatrati min azaman ayay qaadan doontaa. Waxay ka soo horjeedaa xadiidkii Ataa'if al-Mansuura oo nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam, laa yaduruhum man khaalafahum, xadiidkiisii ayay ka soo horjeedaa. Maadaama ay ka soo horjeedo ma shaqaynayo sida loogu talagalay, bacda fatrati min azaman wuu soo noqon doonaa oo waa baabi'i doonaa. Waxaan doonayaa runtii waqtigeyga maadaama uu dhammaaday inaan iska joojiyo wixii kaleeto su'aala aanu helna, haddaan waqti u helna kaleeto xoogaa yar baan rabay inaan ka sii hadlo runtii fawaa'idka ay leedahay iyo waxyaalaha cawlamadu ay leedahay dadyowga kaleeto waxyaalaha ay u faa'iidaysay. Intaasaan xoogaa ku soo gabagabaynaya wabillaahi tawfiiq wa sala allahu calaa sayidina muxamadin wa calaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. جزاه الله خيرا الشيخ محمد رشاد محاضره سي قيم كله شيخ وقتك مركز تواسكو هينا مركا هاد سكا دول قاتو انا لفتينا ميل كلا نغلى ايريا ان شاء الله هل سؤال او سي كوبان يد وقتك نو ايريا اوغ سو جوابو ايان ربي لها ما دام اي سو بدبدتي وحل ليها شيخ او قررده كسهر جيدا عولمدا رير يوروب ان كنا قانا شرركودا مير ولبا تغا ما كلا قيب قادن كرنا هاوشاسي حقيقه وحا ويان wax alla wixii cawlamada maadaama aan arignoon sheegnay inay col ku tahay thaqaafaadka kale ummadaha kale oo islaamka uu ka mid yahay, dhaqanka ummadaha kaleeto, caadaadka ummadaha kaleeto, luqaadka ummadaha kaleeto, dhaqaalaha ummadaha kaleeto, siyaasadda ummadaha kaleeto, wax allaala wixii looga hortegayo ee lagula dan qofka wada in lagu taageero waa laga maarmaan wey. Maxaa yeelay in la jabiyaahay annaga idan noogu jirta globalization, in la jabiya annagay maslaxa noogu jirta, nacam. marka qofkii cod ka dhiiban karaa waa laga marmaan. Midda kaleeto, yacni qofka muslimka ahi inuu daaiman iska aamusan yahay maaha, waa inuu cod leeyahay. Cod waa inuu leeyahay daaiman. Yacni caalamka inay ka maqan yihiin muslimiinto dhani maaha saxiix. Waa inay yidhaahdaan weeye waa qalad waxaan la samaynayaa sidaa iyo sidaasayna ku tahay. Xataa iclaamku hadduu 110 soo daayo danaa kugu jirta adiga. Marka in laga hortago dulmiga oo wado Maraykanku oo wado oo uu ku fulinayo reer galbeedkood u jeedaan, maxaa yeelay wixii muslimiinta khuseeya wadamada reer yurub ma yidhaahdaan muslimaanahay nagadaa ma yidhaahdaan, waxay yidhaahdaan ma socon kartaa arrintan, laakiin waa ku fulinaya. Wuxuu leeyahay adinka idinma khusaydee fuliya, adinka naftiina dana adin kuu jeeda fuliya. Markaa qolada ka soo horjeeda oo anti globalizationka wada in lagu taageeraa waa lagama maarmaan wey. Maxaa yeelay annagayno aday globalizationku waa isticmaarkaaga cusub oo lagugu isticmaarsanaya wey. wax alla waxaad uga hortegayso lagu jabi kara in lagu joojiyo waa lagama maarmaan wey. Nacam, marka waa lagama maarmaan qaybtaa in laga qaato. Nacam.
جزاه الله خيرا شيخ محمد رشاد سؤالها انت سان كسو كوبينا waxaa jirta waraaq timid oo waraaqihii hore la socotay oo oranaysa wiil quraanka dhameeyay degan Stockholm telefoonkayga ha sheegin anaa diyaar ah buu yiri marka waa hawlihii laakiin waxaan sheegaynaa waraaqdii hore telefoonku ku qornaa laftigeed in weli la yahay walow codsiyo fara badan ay yimaadeen marka hawsha weli alxamdulillaah weliba raggu waxaa fulinimada way ka muuqataa sheekha maalinkii gacanta ha taago yiraa la rabay hadda wixii ka dambeeya insha allah waxaan ku wareejin doonaa sheekh yuusuf wixii telefoon ah walow warqadii hore ee gabdhaha ka timid ee telefoonka ku qornaa la garan la'yaha macnaheeda maxaa yeelay sheekhu wuxuu yidhi telefoonkii waa la waayey marka